بسم الله السلام الله عليكم مدن ايال ايه مروين وحانو ايدي سو قدبينينا هدي الهيق اوود اللي لغي حالو عشر كيكوبي صدنات practice and progress عدكنا هو اذن انجريس كفا ايدي سهبون successful history yesterday afternoon Frank Hawkins was telling me about his experiences as a young man Frank is now the head of a very large business company but as A boy, he used to work in a small shop. It was his job to repair bicycles, and at that time, he used to work 14 hours a day. He saved money for years, and in 1938, he bought a small workshop of his own. During the war, Frank used to make spare parts for aeroplanes. At that time, he had two helpers. By the end of the war, the small workshop had become a large factory, which employed 728 people. Frank smiled when he remembered his had early years, and the long road to success. He was still smiling when the door opened and his wife came in. She wanted him to repair their son's bicycle. Waa ajeeb. Casharkan horta wuxuu ka sheekeynayaa Basque Continuous Tense. Saas la yeeli jiray. Saas ay ahaanaysay iyo waxaas. Waxa weeye dagaal markuu dhaco. Qofna waxa weeye uu ku khasaaraa. Qofna uu ku faa'iidaa. لكن قصاري صعب هذا سيد عام كا مركز الله في ريو انتو بدن محايا لما جارة ليريس ماينوريتي بي ليلة دادك بدن دادك يروحي عدك سيان دادك بدن دقال كا معنيه هدي او دعو قصارة دادك وحكسو غاري يا بدن انت كف معنيه كفا ايدي ساير لكن سيك استباها تي وحو البولة سمي قف با قصارة وقجرة قفنا فا ايدا ايا معنيه وكالية تاسي وحلا هو الدنيا ده Success history waxa weeye sheeko guul leh. Success ayaa waxa la yiraahdaa guusha. History waxa weeye sheeko weeye. Success history sheeko guul leh ayaanu ku macneynaynaa. Sheeko guul leh. Yesterday shalay. Yesterday afternoon shalay galabtii Frank Hawkins. Ninka loogu yeero Frank Hawkins was telling me wuxuu aniga ii sheegayay about his experiences. Qibradihiisa ayuu ii sheegay as young man ee intuu dhalinta ahaa markuu yaraa macnihii qibradihii yaraantiisa ayuu aniga ii sheegay weeye markuu yaraa waxyaabihii uu soo maray ilaan qof walba waaye ayuu leeyahay dunyada waqti iyo waxbuuna soo mara yesterday afternoon shalay galabtii Frank Hawkins ninka lagu magacaabo Frank Hawkins was telling me aniga wuxuu ii sheegay about his experiences khibradihiisa ayuu ii sheegayaa as young man yaraan ahaan ama nin yar ahaan Frank ninka la yiraahdo is now hadda waxa weeyaan the head Frank waa hadda waa madaxa of a very large business company Frank hadda waxa weeye waa madaxa shirkad ganacsi oo aad u weyn company ayaa lagu macneeyaa shirkadda company eragaasi waxa weeye shirkad business na waxa weeye ganacsiga ayaa la yiraahdaa large waxa weeye ballaaran very na waa aad marka very large aad u ballaaran bay noqonaysaa inta hadii la isku xiro very large business company waxay noqonaysaa shirkad ballaaran shirkad ganacsi oo aad u ballaaran gadaalbaad u soo macneynaysaa sida qaalibka ingiriiska gadaalba loo soo macneeyaa sifada markay timaado very large business company shirkad ganacsi oo aad u ballaaran ayaad leedahay yesterday afternoon shalay galabtii Frank Hawkins ninka loogu yeero Frank Hawkins was telling me wuxuu aniga ii sheegayay about his experiences khibradihiisa ayuu ii sheegayay as a young man yaraan ahaan Frank ninka la yiraahdo isna hadda waxa weeyaan the head waa madaxa of a very large business company shirkad aad u weyn ayuu ka yahay shirkad ganacsi oo aad u weyn ayuu ka yahay madax isaga ayaa xukuma
bad laakiise aase boy laakiise wiilnimadiisu markuu macnihii ka wiil ahaan markuu wiil ahaa he used to work wuxuu ka shaqayn jiray in a small shop dukaan yar buu ka shaqayn jiray ninkan hadda aad aragtaan ee isagu ah madaxa shirkad ganacsi oo weyn yaraantiisu markuu macnihii yaraa waxa uu ahaa qof u shaqeeya ama ka shaqeeya dukaan yar ayuu ahaa dukaan yaruu ka shaqayn jiray marka dadaalka aad buu u fiican yahay ninkan maanta shirkad ganacsi oo ballaaran oo intaa la eg madaxda ka ah yaraantiisa dukaan buu ka shaqayn jiray shaqaaluu ahaa waxaan leenahay yesterday afternoon shalay galabtii frank hawkins ninka loogu yeero frank hawkins was telling me wuxuu aniga ii sheegayay about his experiences khibradiisa ayuu ii sheegayay as a young man macnihii yaraantiisii frank ninka la yidhaahdo isnow hadda waxa weeyaan the head of waxa weeye hadda madaxa of a very large business company shirkad ganacsi oo aad u ballaadhan ayuu madax ka yahay bad laakiise as a boy laakiise yaraantiisa wiilnimadiisu he used to work in wuxuu ka shaqayn jiray a small shop dukaan yar it was waxay ahayd his job shaqadiisa waxay ahayd to repair inuu dayac tiro ama dib uu u habeeyo bicycles baaskiilada bal u fiirso ninkan baaskiilada inuu dib u dayac tiro ayay shaqadiisu ahayd markuu dukaanka joogay uu shaqaalo ka ah waxay ahayd his job shaqadiisaba waxay ahayd to repair inuu dib u dayac tiro bicycles baaskiilada and at that time waqtigaas he used to work waxa uu shaqayn jiray 14 hours 16 saacadood ayuu shaqayn jiray a day maalintii 16 saacadood no 14 saacadooduu shaqayn jiray it was waxay ahayd his job shaqadiisaba waxay ahayd to repair inuu dayac tiro bicycles baaskiilada and at that time waqtigaasi he used to work waxa uu shaqayn jiray 14 hours 14 saacadood a day maalintii he saved wuxuu urursaday many money lacag buu urursaday 4 years sanooyin buu lacag urursaday marka maalin walba inta soo qaadid ha ku qaylin lacagta wax meel dhigo haba yaraatee eh ilan adduunka xisaab baa loo joogaa xisaab adduun iyo aakhiraa loo joogaa adduunkee waayo count yourself before you're not counted ay tiraahdaa aayadda qur-aanka count yourself adigu nafsadaada isxisaabi before you're not counted kahor intaadan lagu xisaabin waa lagu xisaabinaya haddaadan isxisaabinin laba malag baa garbahaaga saaran wax kaleba daayo he saved wuxuu urursaday money lacag ayuu urursaday 4 years muddo sanooyin ah and in 1938 1938 he bought wuxuu iibsaday marka a small workshop dukaan yar buu iibsaday marka fiiri dukaan yaruu ka shaqaynayay lacaguu urursaday isagayaa dukaan yar iibsaday he saved wuu urursaday money lacag buu urursaday 4 years sanooyin fara badan and in 1938 1938 he bought wuxuu iibsaday a small workshop dukaan yar buu iibsaday of his own oo isagu leeyahay oo qofba aan lalahayn ayuu iibsaday 1938 hadda waxaan filayaa dagaaladii adduunka weynaha labaad inay ku beegnayd during intii lagu guda jiray the war dagaalka inta lagu guda jiray waa dagaalkii weynaa adduunka ee labaad frank ninka la yidhahdo used to make wuxuu samayn jiray spare parts qalabka spare partiska ah ayuu haddana dukaanka macnihii awel baaskiiladu dukaanku ka shaqayn jiray uu macnihi dukaanku ka shaqayn jiray baaskiiladu hagaajin jiray soo ma haatanna markuu dukaan isaga uu leeyahay uu furtay oo lacagi urursaday dagaalkii inta lagu guda jiray macnihii qalabka spare partiska ee dayuuradaha lagu dayactiro ayuu dukaankiisa ku bilaabay inuu iibiyo ama uu kasha shaqeeyo dukaankiisa uga shaqeeyo at that time waqtigaasi he had isagu wuxuu lahaa 2 helpers laba caawiyaal fiiri laba caawiyuba soo wacday ja waa patroni ama boss
by the end dhamaadkii of the war, dagaalka dhamaadkiisina, the small workshop dukaankii yaraa, workshop sidiisa waxaa la yidhahdaa shop waa dukaan, workshop waxaa la yidhahdaa meesha baabuurta ama diyaaradaha ama ma arkaysa baaskiilada ama dhugdhugleyda ama mootooyinka lagu dayactiraa la yidhahdaa workshop, oo lagu qalo, lagu bireeyo goomistaha, lugta la oga bedelo, ma arkaysa rinjiga, ma arkaysa rinji fiican lagu saaro, workshop ayaaba loo yaqaanaa. Sidoo kale xitaa waxaa loo yaqaanaa meelaha seminaarada lagu qabto, oo macnihii sida dadka beeraha ku shaqada leh. Waagii dowladdii siyaadbar waxay jabi jirtay wasaaradda beeraha 18 gobol, markii gobollada 18 laga dhigay oo la batjay, 8 bay ahayd 10 lagu daray, waxaa jiray Soomaaliya gobol ka mid ah in la isugu yeeray 17 gobol oo kale, halkaasoo lagu tababarayo sida macnihii loo soo saarayo beeraha. Mashruuc baa la keenay, mashruuca beeraha la jiray, mashruucaasoo isagu Baydhabo laga furay gobolka Bay, waxaana ma arkaysay mashruucaasi xarumo looga dhigay meel loogu yeedho Bonkai, oo 5 kilomitir qiyaastii u jirta degmada Baydhabo. Waxaa loo kala qaaday marka xerooyin kala duwan, mid waxaa la yiri tijaabada beeraha, macnihii wixii abuurka ay tijaabinaysaa, midna waxaa la yiri fidinta beeraha, midi waxbaa lagu tijaabiyaa beerihii miraha ka bixi kara ee kala duwan inta xilliga uu soo go'i karo, mirihii ayaa la cabiri jiray, iyagii ayaa macnihii qalab lagu eegi jiray. Tijaabada beeraha loo bixiyey xaruntaasi, xarunna waxaa loo bixiyey fidinta beeraha, iyadoo mid kasta ay qalabaysan tahay oo qalabkii loogu talagalay, cagafyadii iyo macnihii baldoosaradii iyo markaasi beero waaweyn waa ay lahaayeen ilaa 3 la eg. Marka waxaana xaruntaasi, xarumahaasi ku agyaalay ubixii dhalinta kacaanka Soomaaliyeed, xaruntii loo yaqaanay markaasi iyaduna Bonkai, dhalinta ubaxa dhalinta kacaanka Soomaaliyeed, si aad bar u soo booqan jiray, oo ilmaha ubaxa dhalinta ay ku xareysnaayeen, isku meelna laga xukumi jiray iyaga iyo la foole, kuwa ku xareysan iyo boordanka Baydhabo, kuwa ku xareysan iyo Ceel Jaale oo iyaduna maarkaysa kuwa ku xareysan iyo Bonkai Jawhar inay jirtaan umalaynaya. Marka fidinta beeraha ee tijaabada beeraha xagga inoo dhigtaas tijaabay ahayd mashruuc Maraykan ayaa daba joogay, laakiin fidinta beeraha iyadu shaqadeedu waxay ahayd sidii loo gaarsiin lahaa gobollada, macnihii si wax loo tabcado dalka, macnihii dalka waqtigaasi in dadka macnihii isku kalsoonaadaan oo dalkooda wax soo saartaan oo aan la sugin adduunyadan kale, ayaa dowladdu ay macnihii ku kicisay dadka in dalkooda ay wax ka soo saartaan macnihii. Marka gobol kasta wufuud ayaa ka imaan jirtay, iyadoo wufuuddaasi la siin jiray mootooyin, iyagoo go'yo watay imaan jireen ama ay aadi jireen, waxaana ma arkaysa ay ka soo baran jireen fidinta beeraha ee Bonkai Angaraario, meesha la yidhaahdo ama Agaraario qofba siba u yaqaanaa, waxay ka soo baran jireen sida beeraha loo beero oo macnihii loo horumariyo, dawooyinka lagula isticmaalo, fertilizerka lagu shubo beeraha, ma arkaysa cayayaanka waxa lagula tacaalo, inta bilood inta ma arkaysa kasoo go'i karta dalag, inta halka hektar, waxaasi ayaa lagu bari jiray. Marka goobta noocaasi fidinta beeraha ee xarunta u ahayd Bonkai, fidinta beeraha Angaraario xerada la yiraahdo, waxa ay lahayd marka workshop, iyaduna workshop kaliya, macnihii ma rabo inaan u sharaxno workshop inuu yahay meel baabuur lagu dayactiro, waxa weeye workshopka waa meel seminaarka lagu dhiibayo, sharaxaada ay ka baxayso oo dadku laba ama 4-4, 3-3 inta ay awoodi karaan isugu jeestaan, oo macnihii darsinkii la dhiibaahu layligii la daba dhigo ay kasoo shaqeeyaan, haddii la yiraahdo 1 hektar, haddii misage ama galley ama ma arkaysa digirtan filsanta ama waxaan lagu abuuro imisa macnihii ka imaan karta ku dhufo intaasi, taasna waxaa la dhihi karaa workshop. Shop waa dukaan, laakiin workshop marka dhan walba u qaado. Haddii hadda garow aad u soo noqoto aad tiraahdid meesha la yiraahdo PSU, yacni jaamacadda Puntland, meesha ay ku taallo oo kale, garow macnihii workshop baa ku yaala. Workshopkaas oo kale haddii aad tiraahdid for example hay'adaha imaada tsunamiga
xaggan ku shaqada leh ee marka surveyga sameynaya oo kale meel waxa jirta marka peace processing building marka qaar oo kale horumarinta macnihii barnaamijka nabadda oo kale macnihii dadka markay gobolada iyo isugu yimaadaan seminar la qabto meel wax lagu qalaac jira idinku maxaa soo qabateen markay sidee dadka implicit message macnihii aan loogu gudbin karin sidee dadka loola tacaalaya sidee dadka ceela loogu qodi karaa sidee loo joojin karaa dagaalada sidee isku dhacyada dadka macnihii loo dhexdhexaadi karaa sidee dadka macnihii waxyaabaha shuraakada ay ugu heshiin karaan sida ceelasha iyo soomaalida badanaa waxyaabahaas isku dishay wixii la mid a meelaha lagu qabto ayaa workshop la yidhahdaa waan ku dheeraaday cafwan laakiin mar haddii aada wax dhigaysaahu ama aada mataleyso macalin waad ku qasban tahay mararka qaar sharaxaad dheeriya inaad gasho si dadku wax dheeraada ay u fahmaan waxaan leenaa marka yesterday afternoon shalay galabtii frank hawkins ninka la yidhahdo was telling me wuxuu aniga ii sheegayay about his experiences fikradihiisii as a young man yaraan ahaan frank ninka la yidhahdo isnow hadda waxa weeye the head of wuxuu madax ka yahay a very large business company shirkad ganacsi oo aada u ballaadhan but laakiinse as a boy yaraantiisu he used to work wuxuu ka shaqayn jiray in small shop dukaan yar ayuu ka shaqayn jiray it was waxay ahayd his job shaqadiisuba waxay ahayd to repair inuu dib u dayactiro bicycles baskiilada and at that time waqtigaasi he used to work waxa uu shaqayn jiray 14 hours 4-iyo-toban saacadood a day maalintii he saved wuxuu urursaday money lacag buu urursaday for years sanooyin fara badan and in 1938 1983-kiina he bought wuxuu iibsaday a small workshop dukaan yar of his own uu isagu leeyahay jiyooyin intii lagu guda jiray the war dagaalka intii lagu guda jirayna frank ninka la yidhahdo used to make dagaalka inta lagu guda jirayna frank wuxuu isagu samayn jiray spare parties qalabka spare partieska ayuu macnihii ku shaqada lahaa dukaankiisa for aeroplanes ee dayuuradaha qalabkii dayaarad hallowda looga baahdaba dukaankiisaa loo aadi jiray at that time waqtigaasi he had isagu wuxuu lahaa two helbers laba caawiyayaal ah oo gacan siiya musaaciidiin ah ayuu lahaa gacan yarayaal ah by the end dhammaadkii of the war dhammaadkii dagaalkana the small shop workshop dukaankii yaraa ma arkaysa had become wuxuu isu beddelay a large factory warshad weyn ayuu isu beddelay warshad ballaaran ayuu isu beddelay which warshaddaasoo employed taasoo ka shaqo gashay 728 people 788 qof warshad ay ka shaqo gashay ayuu dukaankii yaraa noqday bal fiiri dadaalkaa dheer annaga qofkaasi managa dad nima fiican yahay 9 bilood buu ku dhashay laga yaabay inuu ka yar xataa uu ku dhashay 7 bilood inuu ku dhashaa laga yaabaa maxaa noo diiday annaga horumaradaas inaan samayno maxaa nagu khasbaya inaan maalin kasta gacan horsanno ya dalkeenna barwaaqada leh maanu ka faa'iidaysanno ninkan hadda fiiri isagoo shaqaalaha intaasoo maray dukaan yar waa ka marka markaan leeyahay sidoo kalena dagaal hadduu dhaco qofbaa faa'iido ugu jirta qofna uu ku khasaaraya waa ka dagaal weynihii labaad ee adduunyada waxaa la tiriyaa sidase kalabini meelaha ku qoraan 6 bilyan oo dad ayaa ku dhimatay dhahan taasoo u dhiganta 60 milyan oo dad ah haye maantana macnihii laakiin intaasoo dada khasaara ayaa hanti burbura wax walboo dhaca oo aan lasoo koobi karin haddana qof baa ku faa'iiday sida hadda frank hawkins oo kale dagaalka markuu dhacay isagoo shaqaalo yar oo meelaha macnihii dukaan yar ka shaqaynaya waxbuu urursaday dagaalkii gudihiisii dagaalka intuu socday maxaa loo baahan yiri horta dayuuradaha maalin walba lasoo ridaa soomaan haa dayuuradahana maalin walba cilad gasha oo macnihi garabka wax looga soo dhuftaa haa okay dayuuradahanba adiga spare partiskooda ku bilow lacag waaweynu ku dhufta waa ka hadda waa tii warshad ballaaran yeeshay dukaankii yaraa isu beddelay taasoo ka shaqo gashay ku dhowaad 1000 qof franka ninka la yidhahdo marka smiled wuu dhoola caddeeyey when gorty he remembered uu xasuustay his had early years sanooyinkiisii adkaa ee hore hadduu soo xasuustay wuu dhoola caddeeyey markuu soo xasuustay wuu dhoola caddeeyey and the long road iyo waddadii dheeraa to success uu guusha usoo galay waddadii dheeraa ee guusha uu usoo maray guul buu taagan yahay waayo hadda waa nin warshad dhan maareeya oo isaga iska leh intaasoo shaqaalaha u shaqaynaysa he isagu was still weli smiling weli wuu dhoola caddaynayay when gorty
The door albaabka opened markii albaabka uu furmay and his wife xaaskiisana came in ay soo gashay. Markii albaabka uu furmay oo xaaskiisa ay soo gashay, wuu u dhoolacdayay. Muxuu ka dhoolacdayay markaa? She xaaskiisaasi wanted waxay doonaysay him, isaga ayay waxay ka doonaysay to repair, in uu dayac tiro. Their son's bicycle, wheel, iyagu ay dhaleen, ama wheel kiisi. Macnihii naagtan isaga uu qabo iyo iyada ayaa iska dhalay. Macnihii wiilkooda baaskiil uu lahaa in uu isagu dib u dayac tiro uu habeeyo oo hallaysan bay doonaysay. Wuu dhoolacday marka. Ninkaan warshad dhan oo 1,000 qof ku dhowaad ka shaqaynaysa maamulo ka ah, baaskiilkii wiil isagoo uu dhalay uu halaaba xaaskiisa inay u keento ay tiraahdo isagoo xafiiskiisa fadhiya baaskiilkan dayactir dawo dhoolacdaynaya. Wuu ogyahay inuu shaqada qaban jiray awel oo baaskiilka dayactiri jiray yaraantiisi, laakiin de macnihii wuu dhoolacdaynaya oo haatan waa nin maamulo ah. Success story sheeka macnihii guul leh. Yesterday shalay, yesterday afternoon shalay galabtii, Frank Hawkins, ninka la yidhaahdo Frank Hawkins, was telling me, wuxuu aniga ii sheegayay about his experiences, ee khibradihiisi as a young man, ee yaraanta khibradihiisu ii sheegayay. Frank ninka la yidhaahdo is now hadda waxa weeyaan the head, waa madaxa of a very large business company. Hadda Frank waxa weeyaan waa madaxa shirkad ganacsi oo aad u ballaadhan. But as a boy, laakiinse wiil ahaantiisi ama macnihii ka wiilnimadiisi, he used to work, wuxuu ka shaqeyn jiray in a small shop, dukaan yar. It was, waxay ahayd his job, shaqadiisaba waxay ahayd to repair, in uu dib u dayactiro bicycles, baaskiilada. And at that time, waqtigaasna, he used to work, wuxuu shaqeyn jiray 14 hours, 14 saacadood a day, maalintii. He saved, wuxuu urursaday money, lacag buu urursaday for years, sanooyin fara badan. And in 1938, 1938-kiina, he bought, wuxuu soo iibsaday a small workshop, wuxuu iibsaday dukaan yar, ayuu iibsaday oo baabuurta lagu qalo of his own, isagu leeyahay. During, intii lagu guda jiray the war, dagaalka intii lagu guda jiray, Frank ninka loogu yeero used to make, wuxuu sameyn jiray spare parts, qalabka spare partiska for aeroplanes ee dayuuradaha. At that time, waqtigaasi iyada ah, he had, wuxuu lahaa 2 helpers, 2 musaacidayaal ah ama gacanyarayaal ah ayuu lahaa. By the end, dhamaadkii of the war, dagaalweynihii labaad ee adduunka, the small workshop, dukaankii yaraa, had become, wuxuu noqday a large victory, warshad ballaaran buu noqday, which warshadaasoo employed, ka shaqo gashay 728 people. Warshadaasoo ka shaqo geli jirtana waa dhigi kartaa, ama ka shaqo gashay waa dhigi kartaa 782 qofood. Franka Nicolay smiled, wuu dhoolacday when gorti he remembered, wuu xusuustay his head earlier, sanooyinkiis hore ee adag. And the long road, iyo wadiiqadii ama jidkii dheeraa to success ee guusha uu soo maray. He was, isagu weli still smiling, wuu dhoolacdaynay when gorti the door opened, gorti albaabka uu furmay and his wife xaaskiisana came in ay timaaday. She xaaskiisaasi wanted, waxay doonaysay him, isaga waxay ka doonaysay to repair, inuu u dayactiro their son's bicycle, baaskiilka inankooda. Marka eregan victory, waxaan kala baranaynaa victory iyo victory. Erega kan ee ah, marka warshada uu yahay, spellingkiisu waxa weeye waa FACTORY way. Waxaa jira guul, ayaa jira victory. Victory waxa weeye VICTORY. Waxay ku kala duwan yihiin kaliya F iyo A iyo V iyo I. Haddii aad aragto B iyo I hadday ka bilaabato, victory waxa weeye guul weeye. Factory-na waxa weeye waa warshad, sida aan u kala baranno. Marka waxaanu leenahay comprehension and prices, fahan iyo gaabnaanshihiisi. Answer ka jawaab ayaa lagu yiri this question, su'aalahan in not more than, waxaan ka badnayn 80 words, 80 erey waxaan ka badnayn su'aalahan kaga jawaab.
answer ka jawaab this question su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 8 words 80 eray sheekadu waa soo badatay ko what was muxuu franka howkan is telling franka howkan muxuu u sheegayay the writer about qoraha muxuu wax uga sheegay what was franka howkan is telling the writer about muxuu macnihii wax uga sheegayay franka howkan ninkale muxuu qoraagu wax uga sheegayay waxbuu u sheegay ilaan waxaan leenahay franka howkan ninka la yidhaahdo howkanis was telling wuxuu u sheegayay his wuxuu u sheegayay his experiences as a young man macnihii yaraantiisi khibradaha yaraantiisi ayuu wuxuu uga sheegayay to the writer qoraha franka howkanis was telling about his waxaan leenahay franka howkanis was telling about his experiences as a young man to the writer labo where xaggee ayaa did franka ninka laleeyahay xaggee ayaa used to work uu ka shaqayn jiray as a boy yaraantiis ama wiilnimadiis xaggee buu ka shaqayn jiray where did frank used to work as a young as a boy macnihii wiilnimadiis xaggee buu ka shaqaynayay isaga franka ninka la yidhaahdo used to work wuxuu ka shaqayn jiray in a small workshop dukaan yar buu ka shaqayn jiray as a boy yacnii wiilnimadiis frank used to work in a small workshop as a boy saddex what did he use to do muxuu samayn jiray adeer halkaasi muxuu ka samayn jiray markuu dukaankaasi uu ka shaqayn jiray yar muxuu isagu samayn jiray what did he use to do there halkaa muxuu ka qaban jiray he used to repair waxa uu dayactiri jiray ama uu habeyn jiray ama dib u habeyn jiray the bicycles baskiilada he used to repair the bicycles there afar when goorme ayaa did he buy goorme ayuu soo iibsaday his own shop dukaankiisi goorme ayuu iibsaday weeye goormuu samaystay ama uu gatay dukaan isaga uu leeyahay what did he make muxuu samayn jiray during the war dagaalkii intii lagu guda jiray an ayaa la doonayaa in laysagu xiro when did he buy his own shop dukaankiisi goormuu soo iibsaday goormuu gatay what did he make during the war muxuu samayn jiray intii lagu guda jiray dagaalka an ayaa la rabaa in laysagu xiro waxaan leenahay in 1938 1938 he bought wuxuu iibsaday his own shop dukaankiisi ayuu iibsaday and used to make wuxuuna samayn jiray spare parties qalabka spare partieska ama dayactirada for aeroplanes ee diyaaradaha saasaa leeda waxaan leenahay in 1938 he bought his own shop amaba waqtiga gadaal waa geyn kartaa waxaa dhihi kartaa he bought his own shop in 1938 and used to make spare parts for aeroplanes shan did he employ isagu ma shaqaalaysiiyey weeye marka waxaan rabnaa employ iyo employee inaan kala baranno iyo employees iyo employer employ macnihiisu waxaa weeye shaqagelin weeye ereygaas shaqagelin markaad qof intaad soo waddo shaqada aad gelinaysid adiga oo shaqo aad siinaysid ama aad u qalqaalisid ayaa employ loo isticmaalaa employer haddaad tiraahdidna waa ninka dadka shaqaalaysiiyo weeye oo shaqada dadka geliya kani waa ficil hadda employ waa shaqagelin employerna waa qofka shaqada qofka geliya lab iyo dhadig waxay doonaan ha ahaadaane ama wuxuu doona ha ahaade employeena waa ninka shaqaalaha marka oo shaqadii la geliyay shaqaynayay employeesna waa isagoo jamac ah employees waxaa loo qoraa employees employees jamac wey marka employ shaqagelin employer qofka shaqada dadka geliya ama geeya employee shaqaale employees shaqaale jamac ah weeye waxaan leenahay marka did he isagu employ ma wuxuu shaqo geliyay a lot of people dad fara badan miyuu shaqo geliyay by the end of the war dhammaadkii dagaalka or not mise maya
Did he employ a lot of people by the end of the war or not? Isagu dhamaadki dagaalka dad fara badan miyuu shaqo geeyay oo shaqo geliyay or not, mise ma uusan shaqo gelin? Waxaan leenahay he employed, waa uu shaqo geliyay a lot of people, dad fara badan ayuu shaqo geliyay by the end of the war, dhamaadki dagaalka. He isagu employed, waa uu shaqo geliyay a lot of people, dad fara badan ayuu shaqo geliyay by the end of the war, dhamaadki dagaalka. Lix, who kuma ayaa came, yaa yimid into the room, qolka macnihii yaa soo galay, after a while, wax yar kadib. Who came into the room after a while, wax yar kadib yaa qolka soo galay. Waxaan leenahay his wife, xaaskiisi ayaa came into the room, qolka soo gashay, after a while, wax yar kadib. His wife came into the room after a while. Todobo, what did, maxay she iyadu wanti ay doonaysay him, isaga ay ka doonaysay to repair, inuu u dayactiro. What did she want him to repair? Maxay ka doonaysay isaga inuu u dayactiro? She wanted, waxay doonaysay baa leeda, him, isagay doonaysay, to repair, in uu dayactiray ka doonaysay, their son's bicycle, baaskiilka inankooda ama wiilkooda. She wanted him to repair their son's bicycle. Composition, composition waxa weeye curin weeye. Rewrite, dib u qor these sentences, jumladahan dib u qor, using adigoo isticmaalaya the correct verbs, ficilada saxda ah, and joining words iyo erayada wax laysugu xiro. Rewrite, dib u qor these sentences, jumladahan using adigoo isticmaalaya the correct verbs, ficilada saxda ah, and joining words iyo erayada wax laysugu xiro. Franka ninka la yiraahdo, not only baan qaadanaynaa mise neither, ayay repaired, uu dayactiray, made, sameeyay, his son's bicycle. Waxaan leenahay franka ninka la yidhaahdo not only aan qaadanayna, franka ninka la yidhaahdo not only repaired, keliya ma uusan dayactirin, keliya dib uma samaynin, dib uma habaynin. Franka not only repaired, franka dib keliya macnihii dib uma dayactirin, his son's bicycle, baaskiilka inankiisu dib uma dayactirin. But also, laakiin xitaa, he went for, waxa uu went for, waxa uu u baxay raid on it, inuu fuulo as well, si wanaagsan. Marka halkaa waxaad ka aragtaa ninkii shirkadda madaxda ka ahaa inuu baabuurkii dib u dayactiray, baaskiilkii xafiiskiisa inta loogu keenay sare, la kulankiisa xataa uu adag yahay, inuu dib u dayactiray. Taa waxay ku tusaysaa wixii aad adigu guul aad ku soo gaartay lagama haro haddii aysan diinta ka baxsanayn, ama diinta wax u dhimaynin, weligaa waa lagu jiraa, lagama faano. Shaqadaada hore lagama faano, maayo iyadii ayaa horumar ku soo gaadhay. Franka ninka la yidhaahdo not only repaired, keliya ma uusan dayactirin, his son's bicycle, baaskiilka inankiisi keliya ma uusan dayactirine, but also, laakiin xitaa, went for raid on it, waa uu fuulay, uu ku baxay oo fuulay, intuu macnihi intuu tegay buu dul fuulay, as well, si wanaagsan. Waxaan leenahay he said, man leenahay mise told, he told me, wuxuu ii sheegay, he told me later, goordan buu ii sheegay weeye. Macnihii inuu baaskiilka fuulay oo dayactiray oo fuulay, goordan buu ii sheegay. I make, waan sameeyaa, miya mise I do, waa sameeyaa, aeroplane is diyaaradaha. I make de, I make, waan sameeyaa, aeroplane is diyaaradaha. An, maan leenahay mise but, but laakiinse I prefer, waxaan door bidaa bicycles, baaskiilada. Ninkan shaqadiisa hore weli sii jeceliya. Fiiri marka haddaan dul maro, Frank not only repaired his son's bicycle, but also isku qaadan mu ileeyahay mise isku qaado, Frank not only repaired his son's bicycle, also went for raid on it as well, but aan qaadanayna hadda, Frank not only repaired
his sonny's bicycle but went for ride on it as well. He told me later, I make aeroplanes, but I prefer bicycles. Letter writing. Warqadaha sida loo qoro. Which of midka ayaa the following headings ee ciwaanada soo socda is correct? Saxan. Midkee baa saxan? Adigaa laga rabaa. Aniga marar badan baan sheegay Soomaan ha. Ciwaan markaa qoreysid haddii dibadda uu yahay dalka waa inaad ku darta, haddii gudaha uu yahay dalka waa inaad ka reebta. Midka saxan adigu soo saar. Kan adan kugu daayay. Key structures waxaa weeye furayaasha dhismooyinka. He used to work waxa uu shaqayn jiray 14 hours 14 saacadood a day maalintii. He used to work wuxuu shaqayn jiray 14 hours 14 saacadood a day maalintii. Do you remember adigu ma xasuusataa these sentences jumladahani key structure 25 for a dismedka 25aad ayaad ku soo aragtay. Do you remember adigu ma xasuusataa these sentences jumladahan key structure 25 for a dismedka 25aad. When Gorty, I was watering and waraabinayay the garden, beerta markaan waraabinayay, it began waxa bilowday to rain, inuu roob da'o. Xusuus, xusuus. When I was watering markaan waraabinayay the garden, beerta markaan waraabinayay, it began waxa bilowday to rain, inuu roob da'o. As I was getting on, sida aan u fuulayay the bus, sidaan baska u fuulayay, I slipped one simbirraxday, and hurt. Waxaan ka dhaawacmay, waxaan iga dhaawacmay my foot. Cagtaydii baa dhaawacantay wey. Marka sleep eregaasi waxa weeye simbirraxasho weeye amaba turaanturo wey, turaanturo. Waan turaanturooday ama waan simbirraxday wey. As I was getting on the bus, sidaan baska u fuulayay, I slipped one simbirraxday and ama waan turaanturooday and hurt my foot. Cagtiina ayaan ka dhaawacmay, cagtaydii. Ayaa dhaawacantay. Marka soo rog boga. Now hadda compare isu barbardhig baa lagu them iyagaasi with these sentences jumladahan la barbardhig. Continuouski hadda aad aragtay saasaan sameynayay waxaa la barbardhigaysaa samayn jiray. Sameynayay samayn jiray. I used to go anigu waxaan aadi jiray. To walk shaqada by bus, bus baan ku aadi jiray. Now hadda I go waxaan ku aadaa by car, gaari. Marka I used to haway hadda aragtid, saasaa sameyn jiray, saasaa yeeli jiray, saasaa kanaan yeeli waxaas waay. I used to go waxaan ku aadi jiray work shaqada by bus. I used to go to work shaqada waxaan ku aadi jiray by bus, bus ayaan ku aadi jiray. Now hadda I go by car, baabuur baan ku aadaa. Markaa leeda oo kale Soomaaliya used to be Soomaaliya waxay ahaan jirtay rich country, one of the richest, mid ka mid ah countries wadamada ugu qanisan in Horn of Africa, geeska Africa, but laakiinse today maanta it's the poorest, iyada ugu faqrisan oo kale. Markaa leeda he isaga used to be wuxuu ahaan jiray a postman, nin boostaalaha ayuu ahaan jiray, a long time ago, muddo macnihii waqti dheer muddo laga joogo. He is a taxi driver now. Hadda isagu waa darawal taksiile ah. He used to be wuxuu ahaan jiray a postman, nin boostaalaha ayuu ahaan jiray, a long time ago, muddo dheer waqti laga joogo. He is a taxi driver now. Hadda waa darawal taksiile ah. I have given up. Anigu waan iska joojiyay ama waan iska daayay smoking, sigaar cabista waan iska daayay. I used to smoke. Waxaan u cabi jiray sigaarka very heavily, si culus baan u cabi jiray. Baakadan isdaba dhigi jiray maalintii. Macnaheedu waa sida. I have given up, waan iska joojiyay ama waan iska daayay smoking, sigaar cabista. I used to smoke, waxaan cabi jiray sigaarka for a very heavily, si culus baan u cabi jiray, si weyn. I used to collect, waan urursan jiray stamps, stamboyin ayaan urursan jiray. When Gorty I was a boy, wiil anigu aan ahaa. Collect waa ururin. I used to collect, anigu waan urursan jiray stamps, stamboyinka. When Gorty I was a boy, anigu wiil aan ahaa. My uncle adeerkay ama abtigay, uncle waxa weeye adeer ama abti. My uncle adeerkay ama abtigay used to live, wuxuu ku noolaan jiray in New Zealand, dalka New Zealand ayuu ku noolaan jiray. But laakiinse he is now had the living in, wuxuu ku nool yahay afwan
my uncle adeerkay ama abtigay used to live waxa uu ku noolaan jiray in New Zealand, carriga New Zealand ama dalka New Zealand ayuu ku noolaan jiray, but laakiinse now hadda but he is now laakiin hadda isagu living in wuxuu ku nool yahay in Australia, gudaha Australia. Exercises waxaa weeye la iliyo wey e underline hosta ka xariiq baa lagu yiri the verb is ficilada. Aniga xoogaa uu iga tirtiran yahay haddii aan khaldo macni ma arkayo sidaa u qaata. Underline hosta ka xariiqa ayaa lagu yiri the verb is ficilada in the passage saasoman qormada which kuwaasoo tell us annaga inoo sheega what was happening waxa dhacayay oo loola jeedo past continuous tense iyo what happened oo loola jeedo simple past tense and what used to happen iyo waxa dhici jiray oo isla isagana basti ah. Underline hosta ka xariiq the verb is ficilada in the passage ee qormada ku jira which tell us kuwaasoo annaga inoo sheega what was happening past continuous tense what happened simple past and what used to happen simple past kale. B give C baa lagu yiri the correct form qaabka saxda C of the verb is ficilada in brackets ee qoysinka ku jira do not refer dib ha ugu noqon into the passage qormada until ilaa you finish adigu aad dhamayso the exercise layliga. Give C the correct form qaabka saxda C of the verbs ficilada in brackets ee qoysinka ku jira do not refer dib ha ugu laaban to the passage qormada until you finish ilaa adigu aad ka dhamayso the exercise layliga. Kow franka ninka la yiraahdo casharkii baa dibna loogu soo celiyay ogsoonow sida franka ninka la yiraahdo is now hadda waxa weeyaan the head of waa madaxa a very large business company shirkad aad u ballaaran oo ganacsi ayuu madax ka yahay but laakiinse as a boy weelnimadiisa he isaga walked he used to walk way lagaa rabaa inaad ka dhigto he used to walk aad leeda wuxuu ka shaqayn jiray yaraantiisu in a small shop dukaan yar ha dukaan yar buu ka shaqayn jiray. It be waxaad ka dhigaysaa be daasi was it was waxay ahayd his job shaqadiisaba waxay ahayd to repair inuu dib u dayactiro bicycles baskiilada and at that time waqtigaasi he isagu haye work ayaa meesha taalla waa inaan bedelnaa waxaan leenahay waqtigaas iyada ahna he isaga used to work wuxuu shaqayn jiray 14 hours 14 saacadood a day maalinti he isagu saved ka dhigay he saved wuxuu urursaday money lacaga ayuu urursan jiray 4 years sanooyin fara badan and in 1938 1938 he isagu buy boat ka dhig he boat wuxuu iibsaday a small workshop dukaan yaroo baabuurta lagu qalo ayuu iibsaday. Franka ninka la leeyahay smile waxaad u beddeshaa smiled smiled uu dhoola caddeeyey when goortii he remembered ayaad ka dhigaysaa uu xasuustay his had early years sanooyinkiisii hore ee adag nolosha dhibku soo maray weeye he isagu still smile was ayaan gelinaynaa ing-na waa ku daraynaa smile he was still smiling weli waa uu dhoola caddaynayay when goortii the door albaabka haye markii albaabka haye albaabka waxaa lagu sameeyey albaabka ma isagaa isfuray mise waa la furay when goortii the door albaabka opened uu furmay aleeda and his wife xaaskiisana came ka dhig came in ee gudaha soo gashay. Haddaan hal mar yara dul maro waxa weeye Frank is now the head of a very large business company but as a boy he used to work in a small shop. It was his job to repair bicycles and at that time he used to work 14 hours a day. He saved money for years and in 1938 he bought a small workshop. Frank smiled when he remembered his had early years he was still smiling when the door opened and his wife came in. See
what was happening maxaa dhacayay waa past continuous tense what happened maxaa dhacay past simple past what used to happen maxaa dhici jiray past way labadanba kulli waa iska past rare past way give c value the correct form qaabka saxda ah of the verbs ficilada in brackets ee qoysenka ku jira give c the correct form qaabka saxda ah of the verbs ficilada in brackets ee qoysenka ku jira while inti my wife inti xaaskaygu maxaan leena marka inti xaaskaygu was working on leena xaaskaygu intay ka shaqeynaysay in the kitchen kushinka I anigu sat waxaan fariistay in the garden ayaa leedahay beerta beertaan iska dhex fariyay aye I anigu look at cars baabuurtan fiirshay baa laga rabaa I anigu I was looking waxaan eegayay at cars baabuurta maya I anigu used to look waxaan eegi jiray allada at cars baabuurta which kuwaasoo were passing gudbayay in the street wadada gooshayay when gorti a small car baabuur yar stopped uu istaagay outside dibadda my gate ganjeelkayga an a man nin ayaa got out kasoo degay wey I was anigu most surprised aad baan u yaabay to see inaan arko that man ninkaasi was wuxuu ahaa ted hale ninka la yidhaahdo we anagu b waxaa laga rabaa in laga dhigo past we anagu waar waxaanu ahayn ama haddaad doonto waxaad dhigi kartaa used to be waxaanu ahaan jirnay at the same school isku iskuul baanu ahaan jirnay yeeris ago muddo sanooyin laga joogo in those days maalmahaasi ted ninka la yidhaahdo haye maxaan leenahay used to come wuxuu imaan jiray to our house gurigeena nearly ugu yaraan everyday maalin kasta dhowa an we anagu oven had iyo goor anagu mar walbana used to go out banaanka ayaanu together si wada jira u wada bixi jirnay banaankaan isla aadi jirnay we anagu waar waxaanu ahayn dheh ama we used to be waxaanu ahaan jirnay great friend saaxiibo macnihii weyn isku weyn but laakiinse one day hal maalin we anagu quarrel waa muran we anagu quarreled waan murannay and I never anigu saw him ma aanan arkin again mar kale as he siduu isagu was getting out uu uga soo degayay his car gaarigiis of his car gaarigiisu uga soo degayay I anigu colled waxaan wacay my wife xaaskaygii and we both labadeennana harried out waxaanu ku orodnay bannaanka ama aan ku degdegnay bannaanka to greet si aan u salaano on old friend saaxiibka hore special difficulties waxaa weeye waxyaabaha adag weeye weedhis erayada oven had iyo goor misused qaladka loo isticmaalo and confused lagu wareero weeye laguna wareero weedhis erayada oven had iyo jeer ama aalaaba misused qaladka loo isticmaalo and confused laguna wareero experience waxaa weeye ayaa lagu baraya experience khibradda weeye noit ogsoonow baa lagu yiri ama fiiro gaara the following kuwa soo socda fiiro gaara u yeelo faga franka hawkanis ninka la leeyahay was telling me aniga wuxuu ii sheegayay about his experience khibraddiisa ayuu ii sheegayay experience marka ereygaasi waxaa weeye khibrad wixii aada usoo joogtay adduunyada aada soo aragtay ayaa waxaa la yidhahdaa experience
فرانك هاو كان سنين كلا ليه هي was telling me أنا جو إيش شيء جاي about his experiences خبرديس أيو إيش شيء جاي this job شقادة requires وحي أباهن تاي a lot of experience خبرات فربضان بي أباهن تاي إسكا قابا ماان شقادان require وحي وي أباهنان شاوي acquire نوي إجرتا إيادنا إسكا إلالي This job shaqadatan requires waxay u baahan tahay a lot of experience khibrad farabadan ayay u baahan tahay shaqadatan iska galmahan marka experience hadaan ku noqono experience iyo inexperienced iyo unexperienced inta buu jiraa experience khibradan u naqaana waxa jira sidoo kale expert ayaa jira isaguna experience waa khibrada expertna waxa weeye qubro weeye qofka shayga khibrada u leh expertise waxa weeye qubro waa jamac expertna waa singular waxa marka in experiencena waxa weeye khibrad la'aan weeye aan khibrad in experienced waa qofka aan khibrad lahayn experienced qofka khibrad leh fiiri experience waa khibrad experienced khibrad leh in experienced aan khibrad lahayn dadka qaarna unexperienced ay dhahaan aan khibrad lahayn expert qofka qabiirka ah weey qabiir weey kali expertisna waxa weey qubaro weey saas marka erayada aan u kala bixino experience khibrad experiences khibrado experienced qof khibrad leh inexperienced aan khibrad lahayn expert qabiir expertise qubaro sidaana xoogaha in loo kala jilciya way fiicanta intaa ku wareeri lahaydeen dadka qaar he is isagu waxa weeye an experienced worker waa shaqaale khibrad leh fiiri marka anta aan kala qaadno midda diidmada ah iyo midda art diidan waa article antatan macnaheedu experience waxay ka bilaabanaysaa shaqal soomaahan sidaas darteed article waxaa looga dhigayaa indefinite article loo yaqaan an oo ah a iyo n laakiin midda diidmada tilmaamaysa waa un labadaba an baa loo akhriya haddii article tahay haddii kalaba saana macnaheedu kala ogow Yeah, you are here. Yeah, today. Yeah, but can you point to me? It's near the Dove. Yeah, it's near my office. I come to your office now after 10 minutes. Okay. Okay, bye. Ciao. Afwan, xogaha ma arkay si taleefan ay soo dhacay. Waana qaban way raali ah. Macni waana damin ku damin way. Kana waan jari waa sharaxaada. Marka waxaan leenahay yaan la isku qaldin an iyo an marka waxaan leenahay safe he is isagu waxa weeye an experienced worker waa shaqaal ama shaqaale khibrad leh safe badbaadin weeye ama macnaheedu ururin labadaba noit oxono baa lagu yiraahdaa following kuwa soo socda fiira gaar ah si he isagu safe wuxuu urursaday money lacag buu urursaday for years sanooyin fara badan ayuu lacag urursaday he isagu safety wuxuu urursaday money lacag buu urursaday for years sanooyin fara badan the young man ninka yar ha isagu macnihi sanooyin buu lacag urursaday way marka safe eragaasi waxa weey urursashada way noqotaa marna waxa weey badbaadin xataa way noqotaa marna waxa weey waxay noqon kartaa
kaydin way noqotaa. Marka af Soomaaliga eraygaas safe ah uu ku macno fara badan yahay, marka taana inaan macnihii si fiican aan u ogaano aad bay u fiican tahay. Waxaan leenahay dayanga mooy wiilka yar David intu wuxuu macnihii tartan uu ugu gudbay eragan David mar wuxuu noqonayaa ka qayb qaadasho tartan uu noqonayaa oo sida ma arkaysay dabaalaha iyo macnihii tartan biyo lagu maro uu noqonayaa. Marka waxa la leeyahay the young man ninka yar David into wuxuu galay the river wabiga ayuu tartan u galay ama wabiga ayuu macnihii galay and saved wuxuu badbaadiyay the boy's life nolosha wiilka. Marka eragaas dive galid biyo la galo la dabaasho lagu tartamo intaba uu noqon karaa qaab sporti ahaan ama jenestika ahaan labadaba waa lagu macneeyaa. Waxaan leenahay marka it was waxaan leenahay c work and job shaqo iyo shaqo labadaas erayna waa in la kala bartaa. Work waa shaqo, jobna waa shaqo. Noid ogsoono the following kuwa soo socda. It was waxay ahayd his job shaqadiisa to repair inuu dib u dayactiro bicycles baaskiilada. I anigu have just found hadda ayaan helay a new job shaqo cusub. I begin waan bilaabaa work shaqada on Monday axaddii ayaan macnihii isniintii baan bilaabayaa. Exercise slightly way juice store ayaa lagu yiri the correct word is erayada saxda in the following sentences jumladaha soo socda. Ko he isagu marka waxaan rabaa job waa shaqada caadiga workna waxa weeye shaqaynna way noqotaa qabashada shaqadana way tahay. He is isagu a very waxaan leenahay aad iyo aad buu experience ama experienced doctor maxaan qaadanayna experienced aan leenahay. He is isagu a very experienced doctor isagu waa dhakhtar aad khibrad u leh. Labo waa experienced adjective bay noqotay haatan. My father aabahay enjoys wuu raaxaystaa doing wuxuu ku raaxaystaa samaynta jobs maan leenahay mise walks about the house ka shaqaynta guriga walks aan leenahay. My father aabahay waxaan leenahay aabahay enjoys wuxuu ku raaxaystaa walks aabahay wuxuu ku raaxaystaa walks shaqooyinka about the house ee guriga. Saddex jobs inaan dhahnaa kasii fiican laakiin my father aabahay enjoys wuxuu ku raaxaystaa doing samaynta jobs about the house samaynta shaqada guriga. Saddex I am anigu looking for waxaan raadinayaa a new work maan leenahay mise a new job shaqo cusub a new job aan leedahay. Tan kore my father aabahay enjoys wuxuu ku raaxaystaa doing samaynta works shaqooyinka about ee ku saabsan the house guriga. Saddex I am looking for anigu waxaan baadi goobayaa ama aan raadinayaa a new job aan leedahay shaqo cusub. Afar the government dawladdu is trying waxay isku dayeysaa to persuade me inay ka dhaadhiciso people dadka. Dawladdu waxay isku dayeysaa inay ka dhaadhiciso dadka. Persuade waa ka dhaadhicin. To economize in ay maalgeliyaan ama safe in ay kaydsadaan mani lacag safe way. The government dawladdu is trying waxay isku dayeysaa to persuade inay ka dhaadhiciso hey people dadka to save inay urursadaan mani lacag saas way. Juice store ayaa lagu yiri the correct word is erayada saxda in the following sentences jumladaha soo socda. Kow he is isagu waxa weeye a very experienced doctor waa dhakhtar aad khibrad u leh. Labo my father aabahay enjoys wuxuu ku raaxaystaa doing samaynta walks shaqooyinka about the house ee guriga ku saabsan. Saddex I am anigu looking for waxaan raadinayaa ama baadi goobayaa a new job shaqo cusub. Afar the government dawladdu is trying waxay isku dayeysaa to persuade people in ay dadka ka dhaadhiciso to save money inay lacagaha urursadaan ama ay kaydsadaan. Successful story casharkii ku saabsanaa ayaa halkaas inoogu idlaaday ama inoogu ekaaday. Waa anigoo macalin aadan ingiriis ah oo idinku dhaafaya kulanka kan ama casharka kan casharka xiga intaan ka kulmayno ka hor haddaan kala dhimanno
ballanta iyadu waxa weeye jannatul fardawsa mudanayaal iyo marweyn naftayda iyo naftiinana waxaan u dardaarmayaa cabsida rabbi maxaa yeelay miskax ku haynta cabsida alle waa tilaabada koowaad ee ilbaxnimada camalkana ilaahay dartii u qaba ileen kanaad u camal falaysaa daraaddii eebba uu arkaya kuuna jeeda adigu ye sahayda badso safarka waa dheer yahay xamuulkan iska yaree kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaane fardawsa bismillaah asalaamu allaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn waxaanu idiin soo gudbinaynaa haddii ilaahayga awoodda leh laga helo casharkii 12-aad ee practice and progress codkana waa aadan ingiriis ka faa'iidaysi haboon successful history yesterday afternoon frank hawkins was telling me about his experiences as a young man frank is now the head of a very large business company but as a boy he used to work in a small shop It was his job to repair bicycles, and at that time, he used to work 14 hours a day. He saved money for years, and in 1938, he bought a small workshop of his own. During the war, Frank used to make spare parts for aeroplanes. At that time, he had two helpers. By the end of the war, the small workshop had become a large factory, which employed 728 people. Frank smiled when he remembered his had early years, and he long on the long way road, the long road to success. He was still smiling when the door opened and his wife came in. She wanted him to repair their son's bicycle. Waa cajiib casharkan horta wuxuu ka sheekaynayaa basketinius tennis saasaa la yeeli jiray saasay ahaanaysay iyo waxaas waxa weeye dagaal markuu dhaco qofna waxa weeye uu ku khasaaraa qofna uu ku faa'iidaa laakiin khasaarihiisaa badan sida caamka marka loo fiiriyo inta badan maxaa yeelay majority ladies minority baa la yidhahda dadka badan dadka yar waxay codka siiyaan dadka badan dagaalka macnihii haddii uu dhaco khasaaraha dadka wax ka soo gaarayaa badan inta ka macnihii ka faa'iidaysaa yar laakiin si kastaba ahaatee wax walboo la sameeyay qof baa khasaare ugu jira qofna faa'iida ayaa macnihii u ka helaya taasi waa wax la hubo adduunyada success history waxa weeye sheeko guul leh success ayaa waxaa la yidhahdaa guusha history waxa weeye sheeko weeye success history sheeko guul leh ayaanu ku macnaynaynaa sheeko guul leh yesterday shalay yesterday afternoon shalay galabtii frank hawkins ninka loogu yeero frank hawkins was telling me wuxuu aniga ii sheegayey about his experiences khibradihiisi ayuu ii sheegayey as young man intuu dhalinta ahaa markuu yaraa macnihii khibradihii yaraantiisii ayuu aniga ii sheegayay weeye markuu yaraa waxyaabihii uu soo maray ilaan qof walba waaye ayuu leeyahay adduunyada waqti iyo waxbuuna soo maraa yesterday afternoon shalay galabtii frank hawkins ninka lagu magacaabo frank hawkins was telling me aniga wuxuu ii sheegayay about his experiences khibradihiisii ayuu ii sheegayaa as young man yaraan ahaan ama nin yar ahaan frank ninka la yidhaahdo is now hadda waxa weeyaan the head frank waa hadda waa madaxa of a very large business company frank hadda waxa weeye waa madaxa shirkad ganacsi oo aada u weyn company ayaa lagu macneeyaa shirkadda company ereygaasi waxa weeye shirkad businessna waxa weeye ganacsiga ayaa la yidhahdaa large waxa weeye ballaaran verina waa aad marka very large aad u ballaaran bay noqonaysaa inta haddii la isku xiro very large business company waxay noqonaysaa shirkad ballaaran shirkad ganacsi oo aada u ballaaran gadaal baad usoo macnaynaysaa sida qaalibka ingiriiska gadaal baa loo soo macneeyaa sifada markay timaado very large business company shirkad ganacsi oo aada u ballaaran ayaad leedahay yesterday afternoon shalay galabtii frank hawkins
ninka loogu yeero Frank Haukan isoo Sterling mi wuxuu aniga ii sheegayay about his experiences khibradiisa ayuu ii sheegayay as a young man yaraan ahaan Frank ninka la yiraahdo Isnaaw hadda waxa weeyaan the head waa madaxa of a very large business company shirkad aad u weyn ayuu ka yahay shirkad ganacsi oo aad u weyn ayuu ka yahay madax isaga ayaa xukuma bad laakiise as a boy laakiise wiilnimadiisu markuu macnihii ka wiil ahaan markuu wiil ahaa he used to work wuxuu ka shaqeyn jiray in a small shop dukaan yar buu ka shaqeyn jiray ninkan hadda aad aragtaan ee isagu ah madaxa shirkad ganacsi oo weyn yaraantiisu markuu macnihii yaraa waxa uu ahaa qof u shaqeeya ama ka shaqeeya dukaan yar ayuu ahaa dukaan yar uu ka shaqeyn jiray marka dadaalka aad buu u fiican yahay ninkan maanta shirkad ganacsi oo ballaaran oo intaa la'eg madaxda ka ah yaraantiisa dukaan buu ka shaqeyn jiray shaqaalu ahaa waxaan leenahay yesterday afternoon shalay galabtii Frank Hawkins ninka loogu yeero Frank Hawkins was telling me wuxuu aniga ii sheegayay about his experiences khibradiisa ayuu ii sheegayay as a young man macnihii yaraantiisii Frank ninka la yiraahdo Isnaaw hadda waxa weeyaan the head of waxa weeye hadda madaxa of a very large business company shirkad ganacsi oo aad u ballaaran ayuu madax ka yahay bad laakiise as a boy laakiise yaraantiisa wiilnimadiisu he used to work in wuxuu ka shaqeyn jiray a small shop dukaan yar it was his job shaqadiisa waxay ahayd to repair inuu dayac tiro ama dib uu u habeeyo bicycles baaskiilada bal u fiirso ninkan baaskiilada inuu dib u dayac tiro ayay shaqadiisu ahayd markuu dukaanka joogay uu shaqaale ka ah waxay ahayd his job shaqadiisaba waxay ahayd to repair inuu dib u dayactiro bicycles baaskiilada and at that time waqtigaas he used to work waxa uu shaqeyn jiray 14 hours 16 saacadood ayuu shaqeyn jiray a day maalintii 16 saacadood no 14 saacadood uu shaqeyn jiray it was waxay ahayd his job shaqadiisaba waxay ahayd to repair inuu dayactiro bicycles baaskiilada and at that time waqtigaas he used to work waxa uu shaqeyn jiray 14 hours 14 saacadood a day maalintii he saved wuxuu urursaday many money lacag buu urursaday 4 years sanooyin buu lacag urursaday marka maalin walba inta soo qaadid ha ku qaylin lacagta wax meel dhigo haba yaraatee ilaa adduunka xisaaba loo joogay xisaab adduun iyo aakhira loo joogay adduunka ayo count yourself before you're not counted ay tiraahdaa aayadda quraanka count yourself adigu nafsadaada is xisaabi before you're not counted kahor intaadan lagu xisaabin waa lagu xisaabinaya haddaadan is xisaabinin laba malag baa garbahaaga saaran wax kalaba daayo he saved wuxuu urursaday money lacag ayuu urursaday 4 years muddo sanooyin ah and in 1938 1938 he bought wuxuu iibsaday marka a small workshop dukaan yar buu iibsaday marka fiir dukaan yar uu ka shaqeynayay lacag uu urursaday isagayaa dukaan yar iibsaday he saved wuxuu urursaday money lacag buu urursaday 4 years sanooyin fara badan and in 1938 1938 he bought wuxuu iibsaday a small workshop dukaan yar buu iibsaday of his own oo isagu leeyahay oo qofba aan la lahayn ayuu iibsaday 1938 hadda waxaan filayaa dagaaladii adduunka weynaha labaad inay ku beegnayd during intii lagu guda jiray the war dagaalka inta lagu guda jiray waa dagaalkii weynaa adduunka ee labaad Frank ninka la yiraahdo used to make wuxuu sameyn jiray spare parts qalabka spare partiska ah ayuu haddana dukaanka macnihii awal baaskiiladu dukaanku ka shaqeyn jiray uu macnihii dukaanku ka shaqeyn jiray baaskiiladu hagaajin jiray soomaa haatanna markuu dukaan isaga uu leeyahay uu furtay oo lacag uu urursaday dagaalkii inta lagu guda jiray macnihii qalabka spare partiska ee dayuuradaha
dayuurada lagu dayactiro ayuu dukaankiisa ku bilaabay inuu iibiyo ama uu ka shaqeeyo dukaankiisa uga shaqeeyo. At that time waqtigaasi he had isagu wuxuu lahaa two helpers, laba caawiyaal, fiiri laba caawiyo buu soo wacday. Taa waa patroni ama boss. By the end dhammaadkii of the war, dagaalka dhammaadkiisina, the small workshop, dukaankii yaraa workshop sidiisa waxaa la yidhahdaa shop waa dukaan, workshop waxaa la yidhahdaa meesha baabuurta ama dayaaradaha ama ma arkaysa baaskiilada ama dhugdhugleyda ama mootooyinka lagu dayactiraa la yidhahdaa workshop, oo lagu qalo, lagu birayo goomistaha, lugta la oga bedelo, ma arkaysa rinjiga, ma arkaysa rinji fiican lagu saaro, workshop ayaaba loo yaqaana. Sidoo kale xitaa waxaa loo yaqaanaa meelaha seminaarada lagu qabto, oo macnihii sida dadka beeraha ku shaqada leh. Waagii dowladdii siyaad bar waxaa jabi jirtay wasaaradda beeraha 18 gobol, markii gobollada 18 laga dhigay oo la batay 8 bay ahayd 10 lagu daray, waxaa jiray Soomaaliya gobol ka mid ah in la isugu yeeray 17 gobol oo kale, halkaasoo lagu tababarayo sida macnihii loo soo saarayo beeraha. Mashruuc baa la keenay, mashruuc beeraha la jiray, mashruucaasoo isagu bay dhaba laga furay gobolka Bay, waxaana ma arkaysa mashruucaasi xarumo looga dhigay meel loogu yeedho Bonkai oo 5 kilomitir qiyaastii u jeeda degmada Baydhabo. Waxaa loo kala qaaday marka xerooyin kala duwan, mid waxaa la yiri tijaabada beeraha, macnihii wixii abuurka ay tijaabinaysaa, midna waxaa la yiri fidinta beeraha, midi waxbaa lagu tijaabiyaa beerihii miraha ka bixi kara ee kala duwan inta xilliga uu soo go'i karo, mirihii ayaa la cabiri jiray, iyagii ayaa macnihii qalab lagu eegi jiray. Tijaabada beeraha loo bixiyay xaruntaasi, xarunna waxaa loo bixiyay fidinta beeraha, iyadoo mid kasta ay qalabaysan tahay oo qalabkii loogu talagalay, cagafyadii iyo macnihii baldoosaradii iyo markaasi beero waaweyn waa ay lahaayeen ilaa 3 la'eg. Marka waxaana xaruntaasi, xarumahaasi ku agyaalay ubixii dhalinta kacaanka Soomaaliyeed, xaruntii loo yaqaana markaasi iyaduna Bonkai, dhalinta ubaxa dhalinta kacaanka Soomaaliyeed, siyaad bar uu soo booqan jiray oo ilmaha ubaxa dhalinta ay ku xareysnaayeen, isku meelna laga xukumi jiray iyaga iyo Lafoole, kuwa ku xareysan iyo Boordanka Baydhabo, kuwa ku xareysan iyo Ceel Jaale oo iyaduna maarkaysa kuwa ku xareysan iyo Bonkai Jawhar inay jirtaan umalaynaya. Marka fidinta beeraha ee tijaabada beeraha xagga inoo dhigtaas tijaabay ahayd mashruuc Maraykan ayaa daba joogay, laakiin fidinta beeraha iyadu shaqadeedu waxay ahayd sidii loo gaarsiin lahaa gobollada, macnihii si wax loo tabcado dalka, macnihii dalka waqtigaasi in dadka macnihii isku kalsoonaadaan oo dalkii dalkooda wax soo saartaan oo aan la sugin dunyadan kale, ayaa dawladdu ay macnihii ku kicisay dadka in dalkooda ay wax ka soo saartaan macnihii. Marka gobol kasta wufuud ayaa ka imaan jirtay, iyadoo wufuudaasi la siin jiray mootooyin iyagoo go'yo watay imaan jireen ama ay aadi jireen, waxaana ma arkaysa ay kasoo baran jireen fidinta beeraha ee Bonkai Angaraario, meesha la yidhaahdo ama Agaraario qofba sibuu u yaqaanaa, waxay kasoo baran jireen sida beeraha loo beero oo macnihii loo horumariyo, dawooyinka lagula isticmaalo, fertilizerka lagu shubo beeraha, ma arkaysa cayayaanka waxa lagula tacaalo, inta bilood inta ma arkaysa kasoo go'i karta dalag, inta halka hektar, waxaasi ayaa lagu bari jiray. Marka goobta noocaasi fidinta beeraha ee xarunta u ahayd Bonkai, fidinta beeraha Angaraario xeerada la yidhaahdo, waxa ay lahayd marka workshop, iyaduna workshop kaliya, macnihii ma rabo inaan u fasharaxno workshop inuu yahay meel baabuur lagu dayactiro, waxa weeye workshopka waa meel seminaarka lagu dhiibayo, sharaxaada ay ka baxayso oo dadku laba laba ama afar afar saddex saddex inta ay awoodi karaan isugu jeestaan, oo macnihii darsinkii la dhiibaahu layligii la daba dhigo ay kasoo shaqeeyaan, haddii la yidhaahdo hal hektar, haddii misage ama galley ama ma arkaysa
digirtan filsanta ama waxaan lagu abuuro imisa macnihii ka imaan karta ku dhufo intaasi. Taasna waxaa la dhihi karaa workshop. Shop waa dukaan, laakiin workshop marka dhan walba u qaado. Haddii hadda garow aad usoo noqoto aad tiraahdid meesha la yidhaahdo PSU yani jaamacadda Puntland meesha ay ku taalo oo kale garow, yani workshop baa ku yaala. Workshopkaas oo kale haddii aad tiraahdid for example hay-adaha imaada tsunamiga raggan ku shaqada leh ee marka surveyga sameynaya oo kale, meel waxaa jirta marka peace processing building mararka qaar oo kale horumarinta macnihii barnaamijka nabadda oo kale, yani dadka markay gobollada iyo isugu yimaadaan seminar la qabto meel wax lagu qalac jira idinku maxaa soo qabateen marka sidee dadka implicit message macnihii aan loogu gudbin karin, sidee dadka loola tacaalaya, sidee dadka ceela loogu qodi karaa, sidee loo joojin karaa dagaalada, sidee isku dhacyada dadka macnihii loo dhexdhexaadi karaa, sidee dadka macnihii waxyaabaha shuraakada ay ugu heshiin karaan sida ceelasha iyo soomaalida badanaa waxyaabahaas isku dishay wixii lamid a meelaha lagu qabto ayaa workshop la yidhahda. Waan ku dheeraaday cafwan, laakiin mar haddii aad wax dhigaysaahu ama aad mataleyso macalin waad ku qasban tahay mararka qaar sharaxaad dheeriya inaad gasho si dadku wax dheeraad ay u fahmaan. Waxaan leenaa marka yesterday afternoon shalay galabtii Frank Hawkins ninka la yidhaahdo was telling me wuxuu aniga ii sheegayay about his experiences fikradihiisii as a young man yaraan ahaan. Frank ninka la yidhaahdo isnaaw hadda waxa weeye the head of wuxuu madax ka yahay a very large business company shirkad ganacsiyo aad u ballaadhan, but laakiinse as a boy yaraantiisu he used to work wuxuu ka shaqayn jiray in small shop dukaan yar ayuu ka shaqayn jiray. It was waxay ahayd his job shaqadiisuba waxay ahayd to repair inuu dib u dayactiro bicycles baskiilada, and at that time waqtigaas he used to work waxa uu shaqayn jiray 14 hours 14 saacadood a day maalintii. He saved wuxuu urursaday money lacag buu urursaday for years sanooyin fara badan, and in 1938 1938-kiina he bought wuxuu iibsaday a small workshop dukaan yar of his own uu isagu leeyahay during intii lagu guda jiray the war dagaalka intii lagu guda jirayna Frank ninka la yidhahdo used to make dagaalka inta lagu guda jirayna Frank wuxuu isagu samayn jiray spare parties qalabka spare partieska ayuu macnihii ku shaqada lahaa dukaankiisa for aeroplanes ee dayuuradaha qalabkii dayaarad hallowda looga baahdaba dukaankiisa loo aadi jiray. At that time waqtigaas he had isagu wuxuu lahaa two helpers laba caawiyayaal ah oo gacan siiya musaacidiin ah ayuu lahaa gacan yarayaal ah. By the end dhammaadkii of the war dhammaadkii dagaalkana the small shop workshop dukaankii yaraa ma arkaysa had become wuxuu isu bedelay a large factory warshad weyn ayuu isu bedelay warshad ballaaran ayuu isu bedelay which warshadaasoo employed taasoo ka shaqo gashay 728 people 782 qof warshad ay ka shaqo gashay ayuu dukaankii yaraa noqday. Bal fiiri dadaalkaa dheer annaga qofkaasi ma naga dad nima fiican yahay 9 bilood buu ku dhashay laga yaabay inuu ka yar xataa uu ku dhashay 7 bilood inuu ku dhashaa laga yaabaa. Maxaa noo diiday annaga horumaradaas inaan samayno? Maxaa nagu khasbaya inaan maalin kasta gacan horsanno? Yaa dalkeenna barwaaqada leh maanu ka faa'iidaysanno? Ninkan hadda fiiri isagoo shaqaalaha intaasoo maray dukaan yar waka marka markaan leeyahay sidoo kalena dagaal hadduu dhaco qof baa faa'iido ugu jirta qofna uu ku khasaaraya waka. Dagaal weynihii labaad ee adduunyada waxaa la tiriyaa sida saykalabiini meelaha ku qoraan 6 bilyan oo dad ayaa ku dhimatay dhahaan taasoo u dhiganta 60 milyan oo dad ah haye maantana macnihii. Laakiin intaasoo dada khasaare ayo hanti burbura wax walbo dhaca oo aan lasoo koobi karin haddana qof baa ku faa'iiday sida hadda Frank Hawkins oo kale. Dagaalka markuu dhacay isagoo shaqaale yar oo meelaha macnihii dukaan yar ka shaqaynaya waxbuu urursaday dagaalkii gudihiisii dagaalka intuu socday maxaa loo baahan yiri horta dayuuradaha maalin walba lasoo ridaa soo maan haa dayuuradahana maalin walba cilad gasha oo macnihii garabka wax looga soo dhufta haa okay dayuuradahanba adiga spare partskooda ku bilow lacag waaweynu ku dhuftay waa ka hadda waa tii warshad ballaaran yeeshay dukaankii yaraa isu bedelay taasoo ka shaqo gashay ku dhawaad 1000 qof. Franka ninka la yidhaahdo marka smiled wuu dhoola caddeeyey when gorty he remembered wuu xasuustay his had early years sanooyinkiisii
adkaa ee hore haduu soo xasuustay haduu soo xasuustay wuu dhoola cadeeyey. Markuu soo xasuustay wuu dhoola cadeeyey. And the long road iyo wadadii dheeraa to success uu guusha usoo galay. Wadadii dheeraa ee guusha uu soo maray guul buu taagan yahay, waayo hadda waa nin warshad dhan maareeya oo isaga iska leh, intaasoo shaqaalaha u shaqaynaysa. He isagu was still weli smiling, weli wuu dhoola cadeynayay. When goortii the door albaabka opened, markii albaabka uu furmay, and his wife xaaskiisana came in ay soo gashay. Markii albaabka uu furmay oo xaaskiisa ay soo gashay, wuu u dhoola cadeeyey. Muxuu ka dhoola cadeeyey marka? She xaaskiisaasi wanted waxay doonaysay him, isaga ayay waxay ka doonaysay to repair, in uu dayac tiro their son's bicycle wheel iyagu ay dhaleen, ama wheelkiisi. Macnihii naagtan isaga uu qabo iyo iyada ayaa iska dhalay. Macnihii wiilkooda baaskiil uu lahaa in uu isagu dib u dayactiro uu habeeyo oo hallaysan bay doonaysay. Wuu dhoola cadeeyey marka. Ninkaan warshad dhan oo 1000 qof ku dhawaad ka shaqaynaysa, maamulo ka ah, baaskiilkii wiil isaga uu dhalay uu halaabay xaaskiisa inay u keento ay tiraahdo isagoo xafiiskiisa fadhiya, baaskiilkan waa dayactir. Dawo dhoola cadeynaya. Wuu ogyahay inuu shaqada qaban jiray awal oo baaskiilka dayactiri jiray yaraantiisii, laakiin de macnihii wuu dhoola cadeynaya oo haatan waa nin maamulo ah. Success history sheeke macnihii guul leh. Yesterday shalay, yesterday afternoon shalay galabtii, Frank Hawkins, ninka la yidhaahdo Frank Hawkins, was telling me, wuxuu aniga ii sheegayay about his experiences ee khibradihiisii as a young man, ee yaraanta khibradihiisu ii sheegayay. Frank ninka la yidhaahdo is now hadda waxa weeyaan the head, waa madaxa of a very large business company. Hadda Frank waxa weeyaan waa madaxa shirkad ganacsi oo aad u ballaadhan. But as a boy, laakiinse wiil ahaantiisii ama ka macnihii ka wiilnimadiisii, he used to work, wuxuu ka shaqeyn jiray in a small shop, dukaan yar. It was, waxay ahayd his job, shaqadiisaba waxay ahayd to repair, in uu dib u dayactiro bicycles, baaskiilada. And at that time, waqtigaasna, he used to work, wuxuu shaqeyn jiray 14 hours, 14 saacadood a day, maalintii. He saved, wuxuu urursaday money, lacag buu urursaday for years, sanooyin fara badan. And in 1938, 1938, he bought, wuxuu soo iibsaday a small workshop, wuxuu iibsaday dukaan yar ayuu iibsaday oo baabuurta lagu qalo, of his own, isagu leeyahay. During, intii lagu guda jiray the war, dagaalka intii lagu guda jiray, Frank ninka loogu yeero used to make, wuxuu sameyn jiray spare parts, qalabka spare partiska for aeroplanes ee dayuuradaha. At that time, waqtigaas iyada ah, he had, wuxuu lahaa 2 helpers, laba musaacideyayaal ah ama gacanyarayaal ah ayuu lahaa. By the end, dhammaadkii of the war, dhammaadkii dagaalka, waa dagaal weynihii labaad ee adduunka ee, the small workshop, dukaankii yaraa, had become, wuxuu noqday a large victory, warshad ballaaran buu noqday, which warshadaasoo employed ka shaqo gashay 728 people. Warshadaasoo ka shaqo geli jirtana waa dhihi kartaa, ama ka shaqo gashay waa dhihi kartaa 782 qofood. Frank Nicolay smiled, wuu dhoola cadeeyey. When goorti he remembered, wuu xusuustay his head earlier, sanooyinkiisi hore ee adag. And the long road, iyo wadiiqadii ama jidkii dheeraa to success ee guusha uu soo maray. He was, isagu weli still smiling, wuu dhoola cadeynayay. When goorti the door opened, goorti albaabka uu furmay, and his wife xaaskiisana came in ay timaaday. She xaaskiisaasi wanted, waxay doonaysay him, isaga waxay ka doonaysay to repair, inuu u dayactiro their son's bicycle, baaskiilka inankooda. Marka eregan victory, waxaan kala baranaynaa factory iyo victory. Erega kan ee ah marka warshada uu yahay, spellingkiisu waxa weeye waa factory way. Waxaa jira guul, ayaa jira victory. Victory waxa weeye victory, waxay ku kala duwan yihiin kaliya
F iyo A iyo V iyo I. Haddii aad aragto B iyo I haday ka bilaabato victory waxa way guul way. Factory waxa way waa warshad sida aan u kala barano. Marka waxaanu leenahay comprehension and prices, fahan iyo gaabnaanshihiisa. Answer ka jawaab ayaa lagu yiri this question is su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 80 words. 80 eray waxaan ka badnayn su'aalahan kaga jawaab. Answer ka jawaab this question is su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 80 words. 80 eray. Sheekadu waa la soo badatay. Ko, what was muxuu Frank Haugen is telling? Frank Haugen muxuu u sheegayay the writer about? Qoraha muxuu wax uga sheegay? What was Frank Haugen is telling the writer about? Muxuu macnihii wax uga sheegay? Frank Haugen ninkii muxuu qoraagu wax uga sheegay? Waxbuu u sheegay ilaan. Waxaan leenahay Frank Haugen ninkii la yiraahdo Haugen is was telling wuxuu u sheegay his wuxuu u sheegay his experiences as a young man macnaheedu yaraantiisi khibradaha yaraantiisi ayuu wuxuu uga sheegayay to the writer qoraha Frank Haugen is was telling about his waxaan leenahay Frank Haugen is was telling about his experiences as a young man to the writer labo where xagee ayaa did Frank ninka leeyahay xagee ayaa used to work uu ka shaqeyn jiray as a boy yaraantiis ama weelnimadiis xagee buu ka shaqeyn jiray where did Frank used to work as a young as a boy macnaheedu weelnimadiis xagee buu ka shaqeynayaa isaga Frank ninka leeyahay used to work wuxuu ka shaqeyn jiray in a small workshop dukaan yar buu ka shaqeyn jiray as a young as a boy macnaheedu weelnimadiis Frank used to work in a small workshop as a boy. Saddex. What did he used to do? Muxuu samayn jiray there halkaas muxuu ka samayn jiray? Markuu dukaankaasi uu ka shaqeyn jiray yar, muxuu isagu samayn jiray? What did he used to do there? Halkaa muxuu ka qaban jiray? He used to repair. Waxa uu dayactiri jiray ama uu habeyn jiray ama dib u habeyn jiray the bicycles baaskiilada. He used to repair the bicycles there. Afar. When goorme ayaa did he buy goorme ayuu soo iibsaday his own shop dukaankiisi goorme ayuu iibsaday weeye goormuu samaystay ama uu gatay dukaan isaga uu leeyahay what did he make muxuu samayn jiray during the war dagaalkii intii lagu guda jiray an ayaa la doonayaa in la isugu xiro when did he buy his own shop dukaankiisi goormuu soo iibsaday goormuu gatay what did he make during the war muxuu samayn jiray intii lagu guda jiray dagaalka an ayaa la rabaa in la isugu xiro waxaan leenahay in 1938 he bought wuxuu iibsaday his own shop dukaankiisi ayuu iibsaday and used to make wuxuuna samayn jiray spare parties qalabka spare partieska ama dayactirada for aeroplanes ee diyaaradaha saasaa leedahay waxaan leenahay in 1938 he bought his own shop amaba waqtiga gadaal waa geyn kartaa waxaa dhigi kartaa he bought his own shop in 1938 and used to make spare parts for aeroplanes shan did he employ isagu ma shaqaaleysiiyey wey marka waxaan rabnaa employ iyo employee inaan kala barano iyo employees iyo employer employ macnihiisu waxa weeye shaqo gelin weeye ergaasi shaqo gelin markaad qof intaad soo wado shaqada aad gelinaysid adiga oo shaqo aad siinaysid ama aad u qalqaalisid ayaa employ loo isticmaalaa employer haddaad tiraadidna waa ninka dadka shaqaalaysiiyo weeye oo shaqada dadka geliya kani waa ficil hadda employ waa shaqo gelin employerna waa qofka shaqada qofka geliya lab iyo dhadig waxay doonaan ha ahaadaane ama wuxuu doon ha ahaade employeena waa ninka shaqaalaha marka oo shaqadii la geliyay shaqeynayay employeesna waa isagoo jamac ah employees waxaa loo qoraa m a e m p l o
YWES employees جمع وي marka employ شقة قلين employer قفك شقة دادك قلية أما قلية employee شقالة employees شقالة جمع وي وحان لينا marka did he isagu employ ما وحو شقة قلية a lot of people داد فرابدان ميو شقة قلية by the end of the war دماتكي دقالك or not مسمية Did he employ a lot of people by the end of the war or not? Isagu dhamaadkii dagaalka dad fara badan miyuu shaqo geeyay oo shaqo galiyay or not mise ma uusan shaqo gelin? Waxaan leenahay He employed waa uu shaqo galiyay a lot of people dad fara badan ayuu shaqo galiyay by the end of the war dhamaadkii dagaalka. He isagu employed waa uu shaqo galiyay a lot of people dad fara badan ayuu shaqo galiyay by the end of the war dhamaadkii dagaalka. Lix Who kuma ayaa came yaa yimid into the room qolka macnihi yaa soo galay after a while wax yar kadib Who came into the room after a while wax yar kadib yaa qolka soo galay waxaan leenahay his wife xaaskiisii ayaa came into the room qolka soo gashay after a while wax yar kadib His wife came into the room after a while Tadabo What did maxay she iyadu wanti ay doonaysay him isaga ay ka doonaysay to repair inuu u dayactiro what did she want him to repair maxay ka doonaysay isaga inuu u dayactiro she wanted waxay doonaysay baa leeda him isaga ay doonaysay to repair in uu dayactiray ka doonaysay their son's bicycle baaskiilka inankooda ama wiilkooda she wanted him to repair their son's bicycle Composition waxa weeye curin weeye. Rewrite dib u qor these sentences jumladahan dib u qor using adigoo isticmaalaya the correct verbs ficilada saxda ah and joining words iyo erayada wax la isugu xiro. Rewrite dib u qor these sentences jumladahan using adigoo isticmaalaya the correct verbs ficilada saxda ah and joining words iyo erayada wax la isugu xiro. Franka ninka la yiraahdo. Not only baan qaadanayna mise neither. Ayay repaired uu dayactiray made sameeyay his son's bicycle waxaan leenahay franka ninka la yiraahdo not only aan qaadanayna franka ninka la yiraahdo not only repaired keliya ma uusan dayactirin keliya dib uma samaynin dib uma habaynin franka not only repaired franka dib keliya macnaha dib uma dayactirin his son's bicycle baaskiilka inankiisu dib uma dayactirin but also laakiin xitaa he went for waxa uu baxay raid on it inuu fuulo as well si wanaagsan marka halkaa waxaad ka aragtaa ninkii shirkadda madaxda ka ahaa inuu baabuurkii dib u dayactiray baaskiilkii xafiiskiis inta loogu keenay sare la kulankiisa xataa uu adag yahay inuu dib u dayactiray taa waxay ku tusaysaa wixii aad adigu guul aad ku soo gaartay lagama hero haddii aysan diinta ka baxsanayn ama diinta wax u dhimaynin weliga waa lagu jiraa lagama faano shaqadaada hore lagama faano maayo iyadii ayaa horumar ku soo gaadhay franka ninka la yiraahdo not only repaired keliya ma uusan dayactirin his son's bicycle baaskiilka inankiisi keliya ma uusan dayactirine but also laakiin xitaa went for raid on it waa uu fuulay uu ku baxay oo fuulay intuu macnihi intuu tegay buu dul fuulay as well si wanaagsan waxaan leenahay he said man leena mise told he told me wuxuu ii sheegay he told me later gordon buu ii sheegay wey macnihii inuu baaskiilka fuulay oo dayactiray oo fuulay gordon buu ii sheegay I make waan sameeyaa miya mise I do waa sameeyaa aeroplanes tayaaradaha I make waan sameeyaa aeroplanes tayaaradaha an maan leena mise but laakiinse ay brefer waxaan door bidaa bicycles baaskiilada ninkan shaqadiisa hore weli sii jecelya fiiri marka haddaan dul maro frank not only repaired his son's bicycle
but also isku qaadan mu ilayah mise isku qaado Frank not only repaired his son's bicycle, also went for raid on it as well. But aan qaadanayna hadda. Frank not only repaired his son's bicycle, but went for raid on it as well. He told me later, I make aeroplanes, but I prefer bicycles. Letter writing. Warqadaha sida loo qoro. Which of midkee ayaa the following headings ee ciwaanada soo socda is correct? Saxan. Midkee baa saxan. Adiga laga raba. Aniga marar badan baan sheegay Soomaan ha. Ciwaan markaa qoreysid hadii dibadda uu yahay dalka waa inaad ku dartaa, hadii gudaha uu yahay dalka waa inaad ka reebta. Midka saxan adigu soo saar. Kanadaan kugu daayay key structures waxa weeye furayaasha dhismooyinka. He used to work, waxa uu shaqeyn jiray 14 hours 14 saacadood a day maalintii. He used to work, wuxuu shaqeyn jiray 14 hours 14 saacadood a day maalintii. Do you remember, adigu ma xasuusataa these sentences, jumladahani key structure 25 for a dhismeedka 25aad ayaad ku soo aragtay. Do you remember, adigu ma xasuusataa these sentences, jumladahan key structure 25 for a dismayed kashan iyo labatan. When Gorty, I was watering and waraabinayay the garden, beerta markaan waraabinayay, it began waxaa bilowday to rain, inuu roob da'o. Xusuus, xusuus. When I was watering markaan waraabinayay the garden, beerta markaan waraabinayay, it began waxaa bilowday to rain, inuu roob da'o. As I was getting on, sida aan u fuulayay the bus, sidaan baska u fuulayay, I slept once in birraxday and hurt, waxaana ka dhaawacmay, waxaana iga dhaawacmay my foot, cagtaydii baa dhaawacantay wey. Marka sleep eregaasi waxa weeye simbirraxasho weeye amaba turaanturo wey, turaanturo. Waan turaanturooday ama waan simbirraxday wey. As I was getting on the bus, sidaan baska u fuulayay, I slept once in birraxday and ama waan turaanturooday and hurt my foot, cagtiina ayaan ka dhaawacmay, cagtaydii ayaa dhaawacantay. Marka soo rog boga. Now hadda compare, isu barbardhig baa lagu them iyagaasi with these sentences, jumladahan la barbardhig. Continuouski hadda aad aragtay saasaan sameynayay, waxaa la barbardhigaysaa samayn jiray, sameynayay, samayn jiray. I used to go, anigu waxaan aadi jiray to walk, shaqada by bus, bus baan ku aadi jiray. Now hadda I go, waxaan ku aadaa by car, gaari. Marka I used to, waxa weeye haddaa aragtid saasaan sameyn jiray, saasaa yeeli jiray, saasaa kanaan yeeli, waxaas waay. I used to go, waxaan ku aadi jiray walk, shaqada by bus. I used to go to work, shaqada waxaan ku aadi jiray by bus, bus ayaan ku aadi jiray. Now hadda I go by car, baabuur baan ku aadaa. Markaa leeda oo kale, Somalia used to be, Somalia waxay ahaan jirtay rich country, one of the richest, mid ka mid ah countries, wadamada ugu qanisan in Horn of Africa, geeska Africa. But laakiinse today, maanta, it's the poorest, iyada ugu faqrisan oo kale. Markaa leeda, he isaga used to be, wuxuu ahaan jiray a postman, nin boostaalaha ayuu ahaan jiray, a long time ago, muddo macnii waqti dheer muddo laga joogo. He is a taxi driver now. Hadda isagu waa darawal taksiile ah. He used to be, wuxuu ahaan jiray a postman, nin boostaalaha ayuu ahaan jiray, a long time ago, muddo dheer waqti laga joogo. He is a taxi driver now. Hadda waa darawal taksiile ah. I have given up, anigu waan iska joojiyay ama waan iska daayay smoking, sigaarka cabista waan iska daayay. I used to smoke, waxaan u cabbi jiray sigaarka very heavily, si culus baan u cabbi jiray. Baakadaan isdaba dhigi jiray maalintii. Macnaheedu waa sida, I have given up, waan iska joojiyay ama waan iska daayay smoking, sigaar cabista. I used to smoke, waxaan cabbi jiray sigaarka for a very heavily, si culus baan u cabbi jiray, si weyn. I used to collect, waan urursan jiray stamps, istaambooyin ayaan urursan jiray.
When Gertie, I was a boy, Will anigu aan aha. Collect waa ururin. I used to collect anigu waan urursan jiray stamps stamboyinka. When Gertie, I was a boy, anigu Will aan aha. My uncle adeerkay ama abtigay. Uncle waxa weeye adeer ama abti. My uncle adeerkay ama abtigay used to live wuxuu ku noolaan jiray in New Zealand. Dalka New Zealand ayuu ku noolaan jiray. But like he is now had the living in wuxuu ku nool yahay. Afwan. My uncle adeerkay ama abtigay used to live waxa uu ku noolaan jiray in New Zealand. Arriga New Zealand ama dalka New Zealand ayuu ku noolaan jiray. But like he is now had the But he is now, laakin hadda isagu living in wuxuu ku nool yahay in Australia, gudaha Australia. Exercises waxa weeye la iliyo way. A. Underline hoosta ka xariiq baa lagu yiri the verb is ficilada. Aniga xoogahu iga tirtiran yahay hadii aan khaldo, macni ma arkayo sida u qaata. Underline hoosta ka xariiq ayaa lagu yiri the verb is ficilada in the passage. Saaso man. Qormada which kuwaaso tell us anaga inoo sheega what was happening. Waxa dhacayay oo loola jeedo past continuous tense iyo what happened oo loola jeedo simple past tense and what used to happen iyo waxa dhici jiray oo isla isagana past ah. Underline host ka xariiq the verb is ficilada in the passage ee qormada ku jira which tell us kuwaas oo anaga inoo sheega what was happening past continuous tense what happened simple past and what used to happen simple past kale. B. Give C baa lagu yiri the correct form qaabka saxda C of the verb is ficilada in brackets ee qoysinka ku jira. Do not refer dib ha ugu noqon into the passage qormada until ilaa you finish adigu aad dhamayso the exercise layliga. Give C the correct form qaabka saxda C of the verb is ficilada in brackets ee qoysinka ku jira. Do not refer dib ha ugu laaban to the passage qormada until you finish ilaa adigu aad ka dhamayso the exercise layliga. Kow. Franka ninka la yiraahdo casharkii baa dibna loogu soo celiyay ogsoonow sida. Franka ninka la yiraahdo is now hadda waxa weeyaan the head of waa madaxa a very large business company shirkad aad u ballaaran oo ganacsi ayuu madax ka yahay. But laakiinse as a boy wiilnimadiisa he isaga walked he used to walk way. Laga rabaa inaad ka dhigto. He used to walk alleeda. Wuxuu ka shaqayn jiray yaraantiisu in a small shop dukaan yar. Dukaan yar buu ka shaqayn jiray. It be waxaad ka dhigaysaa be daasi was. It was waxay ahayd his job. Shaqadiisaba waxay ahayd to repair inuu dib u dayactiro bicycles baskiilada. And at that time waqtigaasi he isagu haye work ayaa meesha taala. Waa inaan bedelnaa. Waxaan leenahay waqtigaas iyada ahna he isaga used to walk wuxuu shaqayn jiray 14 hours 14 saacadood a day maalinti. He isagu saved ka dhigay. He saved wuxuu urursaday money lacaga ayuu urursan jiray 4 years sanooyin fara badan. And in 1938 1938 he isagu buy boat ka dhig. He boat wuxuu iibsaday a small workshop dukaan yar oo baabuurta lagu qalo ayuu iibsaday. Franka ninka la leeyahay smile waxaad u beddeshaa smiled. Smiled uu dhoo la caddeeyey. When Gertie he remembered ayaad ka dhigaysaa uu xasuustay. His head early years sanooyinkiisii hore ee adag. Nolosha dhibku soo maray wey. He isagu still smile. Was ayaan gelinaynaa ing-na waa ku daraynaa smile. He was still smiling. Weli waa uu dhoo la caddaynayay. When Gertie the door albaabka. Haye markii albaabka albaabka waxaa lagu sameeyey. Albaabka ma isaga isfuray mise waa la furay. When Gertie the door albaabka opened uu furmay. Alleeda. And his wife xaaskiisana came ka dhig. Came in ee gudaha soo gashay. Haddaan hal mar yara dul maro waxa weeye Frank is now the head of a very large business company but as a boy he used to work in a small shop. It was his job to repair bicycles and at that time he used to work 14 hours a day. He saved money for years.
and in 1938 he bought a small workshop. Frank smiled when he remembered his had early years. He was still smiling when the door opened and his wife came in. See what was happening. Maxaa dhacayay? Wa past continuous tense. What happened? Maxaa dhacay? Past simple past. What used to happen? Maxaa dhici jiray? Past way labadanba. Kulli waa iska past reer past way. Give C baa lagu yiri the correct form qaabka saxda C of the verb is ficilada in brackets ee qoysenka ku jira. Give C the correct form qaabka saxda C of the verb is ficilada in brackets ee qoysenka ku jira. While intii my wife, intii xaaskaygu. Maxaan leena marka? Intii xaaskaygu was working on leena. Xaaskaygu intay ka shaqeynaysay in the kitchen kushiinka. I anigu sat waxaan fariistay in the garden ayaa leedahay beertan iska dhex fariyay ayee. I anigu look at cars baabuurtan fiirshay baa laga rabaa. I anigu used to I was looking waxaan eegayay at cars baabuurta. Maya, I anigu used to look waxaan eegi jiray allada at cars baabuurta which kuwaaso were passing gudbayay in the street wadada gooshay. When Gorty a small car baabuur yar stopped u istaagay outside dibadda my gate ganjeelkayga and a man nin ayaa got out kasoo degay way. I was anigu most surprised aad baan u yaabay to see inaan arko that man ninkaasi was wuxuu ahaa Ted Hale ninka la yidhaahdo. We anagu B waxaa laga rabaa in laga dhigo past. We anagu waar waxaanu ahayn ama haddaad doonto waxaad dhigi kartaa used to be waxaanu ahaan jirnay at the same school iskuul baanu ahaan jirnay years ago muddo sanooyin laga joogo. In those days maalmahaasi Ted ninka la yidhaahdo haye maxaan leena used to come wuxuu imaan jiray to our house gurigeena nearly ugu yaraan everyday maalin kasta dhowa. And we anagu oven had iyo goor anagu mar walbana used to go out banaanka ayaan together si wada jira u wada bixi jiray banaankan isla aadi jirnay. We anagu waar waxaanu ahayn dheh ama we used to be waxaanu ahaan jirnay great friend saaxiibo macnihii weyn isku weyn. But laakiinse one day hal maalin we anagu quarrel waa muran. We anagu quarreled waan muranay. And I never anigu saw him ma aanan arkin again mar kale. As he siduu isagu was getting out uu uga soo degay his car gaarigiis of his car gaarigiisu uga soo degayay ay anigu colored waxaan wacay my wife xaaskaygii and we both labadeenana harried out waxaanu ku orodnay banaanka ama aan ku degdegnay banaanka to greet si aan u salaano on old friend saaxiibka hore. Special difficulties waxa weeye waxyaabaha adag weeye. Weerdhis erayada oven had iyo goor misused qaladka loo isticmaalo and confused lagu wareero weeye laguna wareero. Weerdhis erayada oven had iyo jeer ama aalaaba misused qaladka loo isticmaalo and confused laguna wareero. A experience waxa weeye ayaa lagu baraya. Experience khibradda weeye.
نويت أكسونو بالغوري أما في رقارة ده فالوين كوا صوص عده في رقارة ويالا فاقا فرانك هاو كان اسنينك للي يحي was telling me aniga wuxuu ii sheegay about his experience khibradiisa ayuu ii sheegay experience marka aragaasi waxa weeye khibrad wixii aad u soo joogtay adduunyada aad soo aragtay ayaa waxa la yiraahdaa experience franka hawkan isniinka la leeyahay was telling me aniga wuxuu ii sheegay about his experiences khibradiisa ayuu ii sheegay This job shaqadatan requires waxay u baahan tahay a lot of experience khibrad fara badan bay u baahan tahay iska qabamaan shaqadan require waxa way u baahnaanshaha way acquire na way jirtaa iyadana iska ilaali This job shaqadatan requires waxay u baahan tahay a lot of experience khibrad fara badan ayay u baahan tahay shaqadatan iska galmaan marka experience hadaan ku noqono experience iyo inexperienced iyo unexperienced intaba way jiraan experience khibradaan u naqaana waxaa jira sidoo kale expert ayaa jira isaguna experience waa khibrada expertna waxa weeye khubaro weeye qofka shayga khibrada u leh expertise waxa weeye khubaro waa jamac expertna waa singular waxa marka in experiencena waxa weeye khibrad la'aan weeye aan khibrad in experienced waa qofka aan khibrad lahayn experienced qofka khibrad leh fiiri experience waa khibrad experienced khibrad leh in experienced aan khibrad lahayn dadka qaarna unexperienced ay dhahaan aan khibrad lahayn expert qofka qabiirka ah weey qabiir weey kali expertisna waxa weey qubaro weey saas marka erayada aan u kala bixino experience khibrad experiences khibrado experienced qof khibrad leh inexperienced aan khibrad lahayn expert qabiir expertis qubaro sidaana xoogaha in loo kala jilciyaa way fiicanta intaa ku wareeri lahaydeen dadka qaar hi is isagu waxa weeye an experienced worker waa shaqaale khibrad leh fiiri marka anta aan kala qaadno midda diidmada ah iyo midda art middan waa article antatan macnihii experience waxay ka bilaabanaysaa shaqal soo maahan sidaas darteed article waxaa looga dhigayaa indefinite article loo yaqaano an oo ah a iyo n laakiin midda diidmada tilmaamaysa waa un labadaba an baa loo akhriyaa hadday article tahay haddii kaleba saana macnihii kale ogow ya yeah you are here Yeah, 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 today. Yeah, but can you point to me? It's near the door, Father. I come to your office now after 10 minutes. Okay. Okay, bye. Ciao. عفواً حقوقه ما أركي سي تليفونه يسو دعاي وانا قبان واي رالي أحد معني وانا دمين وكو دمين واي كان وان جري واي شرح عادة مركا وحان لين هاي يان لاسكو قلدين ان اي ان مركا وحان لين هاي سيف هي اسيساقو حاوي ان اكسبرينسد واركر واشقال اما شقالة قبراد لي سيف بدبادين واي اما macnii ururin labadaba noit oxono baa lagu yiri the following kuwa soo socda fiira gaar ah si he isagu safe wuxuu urursaday money lacag buu urursaday for years sanooyin fara badan ayuu lacag urursaday
hii isagu Saifti wuxuu urursaday money lacag buu urursaday for years sanooyin fara badan. The young man ninka yar ha isagu macnihii sanooyin buu lacag urursaday wey. Marka Saif eragaasi waxa weeye urursashada way noqotaa marna waxa weeye badbaadin xataa way noqotaa marna waxa weeye waxay noqon kartaa kaydin way noqotaa. Marka af Soomaaliga eragaasi Saif ah uu ku macno fara badan yahay, marka taana inaan macnihii si fiican aan u ogaano aad bay u fiican tahay. Waxaan leenahay dayanga mooy wiilka yar David intu wuxuu macnihii tartan uu ugu gudbay eragan David mar wuxuu noqonayaa ka qayb qaadasho tartan uu noqonayaa oo sida ma arkaysa dabaalaha iyo macnihii tartan biyo lagu maro uu noqonayaa. Marka waxaa la leeyahay the young man ninka yar David into wuxuu galay the river wabiga ayuu tartan u galay ama wabiga ayuu macnihii galay and saved wuxuu badbaadiyay the boy's life nolosha wiilka. Marka eragaasi dive galid biyo la galo la dabaasho lagu tartamo inta buu noqon karaa qaab sporti ahaan ama jenestika ahaan labadaba waa lagu macneeyaa. Waxaan leenahay marka it was waxaan leenahay c work and job shaqo iyo shaqo labadaas erayna waa in la kala bartaa. Work waa shaqo, jobna waa shaqo. Noid ogsoonow the following kuwa soo socda. It was waxay ahayd his job shaqadiisa to repair inuu dib u dayactiro bicycles baaskiilada. I anigu have just found hadda ayaan helay a new job shaqo cusub. I begin waan bilaabaa work shaqada on Monday xaddi ayaa macnaha isniintii baan bilaabaya. Exercise slightly way juice store ayaa lagu yiri the correct word is erayada saxda in the following sentences jumlada soo socda. Ko he isagu marka waxaan rabaa job waa shaqada caadiga workna waxa weeye shaqeynna way noqotaa qabashada shaqadana way tahay. He is isagu a very waxaan leenahay aad iyo aad buu experience ama experienced doctor maxaan qaadanayna experienced aan leenahay. He is isagu a very experienced doctor isagu waa dhakhtar aad khibrad u leh. Labo waa experienced adjective bay noqotaa haatan. My father aabahay enjoys wuu raaxaystaa doing wuxuu ku raaxaystaa samaynta jobs maan leenahay mise walks about the house ka shaqaynta guriga walks aan leenahay. My father aabahay waxaan leenahay aabahay enjoys wuxuu ku raaxaystaa walks aabahay wuxuu ku raaxaystaa walks shaqooyinka about the house ee guriga. Saddex jobs inaan dhahnaa ka sii fiican laakiin my father aabahay enjoys wuxuu ku raaxaystaa doing samaynta jobs about the house samaynta shaqada guriga. Saddex I am anigu looking for waxaan raadinayaa a new work maan leenahay mise a new job shaqo cusub a new job aan leedahay. Tan kore my father aabahay enjoys wuxuu ku raaxaystaa doing samaynta walks shaqooyinka about ee ku saabsan the house guriga. Saddex I am looking for anigu waxaan baadi goobayaa ama aan raadinayaa a new job aan leedahay shaqo cusub. Afar the government dawladdu is trying waxay isku dayeysaa to persuade me inay ka dhaadhiciso people dadka dawladdu waxay isku dayeysaa inay ka dhaadhiciso dadka persuade waa ka dhaadhicin to economize in ay maalgeliyaan ama safe in ay kaydsadaan money lacag safe way. The government dawladdu is trying waxay isku dayeysaa to persuade inay ka dhaadhiciso hey people dadka to safe inay urursadaan money lacag saas way. Juice store ayaa lagu yiri the correct word is erayada saxda in the following sentences jumladaas soo socda. Kow he is isagu waxa weeye a very experienced doctor waa dhakhtar aad khibrad u leh. Labo my father aabahay enjoys wuxuu ku raaxaystaa doing samaynta walks shaqooyinka about the house ee guriga ku saabsan. Saddex I am anigu looking for waxaan raadinayaa ama baadi goobayaa a new job shaqo cusub. Afar the government dawladdu is trying waxay isku dayeysaa to persuade people in ay dadka ka dhaadhiciso to save money inay lacagaha urursadaan
ama ay kaydsadaan successful history casharkii ku saabsanaa ayaa halkaas inoogu idlaaday ama inoogu ekaaday. Waa anigoo macalin aadan ingiriis ah oo idinku dhaafaya kulanka kan ama casharka kan, casharka xiga. Intaan ka kulmayna kahor haddaan kala dhimanno, ballantayadu waxa weeye jannatul firdowsa mudanayaal iyo marweyn. Naftayda iyo naftiinana waxaan u dardaarmayaa cabsida rabbi, maxaa yeelay miskax ku haynta cabsida alle waa tilaabada koowaad ee ilbaxnimada. Camalkana ilaahay dartii u qaba, ileen kanaadu camal falaysa daraaddii eebba uu arkaya kuuna jeeda adigu ye. Sahayda badso, safarka waa dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaane. Firdowsa. Bismillaah, salaamu allaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa haddii ilaahayga awoodda leh laga helo casharkii 12-aad ee Practice and Progress, codkana waa Aadan Ingiriis. Ka faa'iidaysi haboon. Successful History. Yesterday afternoon, Frank Hawkins was telling me about his experiences as a young man. Frank is now the head of a very large business company, but as a boy, he used to work in a small shop. It was his job to repair bicycles, and at that time, he used to work 14 hours a day. He saved money for years, and in 1938, he bought a small workshop of his own. During the war, Frank used to make spare parts for aeroplanes. At that time, he had two helpers. By the end of the war, the small workshop had become a large factory, which employed 728 people. Frank smiled when he remembered his had early years, and he long on the long way road, the long road to success. He was still smiling when the door opened and his wife came in. She wanted him to repair their son's bicycle. Waa cajiib. Casharkan horta wuxuu ka sheekeynayaa Byzantine tennis. Saas la yeeli jiray, saas ahaanaysay iyo waxaas. Waxa weeye dagaal markuu dhaco, qofna waxa weeye uu ku khasaaraa, qofna uu ku faa'iidaa. Laakiin khasaarihiisa badan sida caamka marka loo fiiriyo inta badan, maxaa yeelay majority leaders minority baa la yidhahdaa. Dadka badan, dadka yar waxay codka siiyaan dadka badan. Dagaalka macnihii haddii uu dhaco, khasaaraha dadka wax ka soo gaaraya badan, inta ka macnihii ka faa'iidaysaa yar. Laakiin si kastaba ahaatee, wax walba la sameeyo, qof baa khasaare ugu jira, qofna faa'iida ayaa macnihii uu ka helaya. Taasi waa wax la hubo dunyada. Success history waxa weeye sheeko guul leh. Success ayaa waxaa la yidhaahdaa guusha. History waxa weeye sheeko weeye. Success history sheeko guul leh ayaanu ku macnaynaynaa. Sheeko guul leh. Yesterday shalay. Yesterday afternoon shalay galabtii, Frank Hawkins, ninka loogu yeero Frank Hawkins, was telling me, wuxuu aniga ii sheegayay about his experiences, khibradihiisi ayuu ii sheegayay as young man, ee intuu dhalinta ahaa markuu yaraa. Macnihii khibradihii yaraantiisi ayuu aniga ii sheegayay weeye markuu yaraa, waxyaabihii uu soo maray. Ilaan qof walba waaye ayuu leeyahay dunyada, waqti iyo waxbuuna soo mara. Yesterday afternoon shalay galabtii, Frank Hawkins, ninka lagu magacaabo Frank Hawkins, was telling me, aniga wuxuu ii sheegayay about his experiences, khibradihiisi ayuu ii sheegayay as young man, yaraan ahaan ama nin yar ahaan. Frank, ninka la yiraahdo is now, hadda waxa weeyaan the head. Frank waa hadda waa madaxa of a very large business company. Frank hadda waxa weeye waa madaxa shirkad ganacsi oo aad u weyn. Company ayaa lagu macneeyaa shirkadda. Company eragaasi waxa weeye shirkad, businessna waxa weeye ganacsiga ayaa la yiraahdaa. Large waxa weeye ballaaran, very-na waa aad. Marka very large, aad u ballaaran bay noqonaysaa. Inta haddii la isku xiro, very large business company waxay noqonaysaa shirkad ballaaran, shirkad ganacsi oo aad u ballaaran. Gadaal baad u soo macnaynaysaa, sida qaalibka Ingiriiska gadaal baa loo soo macnaeyaa sifada markay timaado.
very large business company شركات قناعسيو عاد وبلادان اياد لذا Yesterday afternoon شلق قلبتي فرانك هاوكنس نينك اللوغو يرى فرانك هاوكنس هو ستالينج مي وحو انيقا اي شيغا يي about his experiences قبرديس ايو اي شيغا يي اس ايان قمان يران اهان فرانك نينك اللي يراد اشناو هادو حاويان the head ومضحة of a very large business company شركات اياد اوين ايو كيهي شركات قناعسيو عاد اوين ايو كيهي مضح ساقع ايا حكومة بدل لكيسي as a boy لكيسي ويل لمديسو مركو معاني كويل اهان مركو ويل اها he used to work وحو كشقين جري in a small shop دوكان يربو كشقين جري نين كان هداد اركتان اساقو اه مضحة شركات قناعسيو وين يران تيسو مركو معاني يرا وحاو اها قف الشقية أما كشقية دكان ير أيوه دكان ير وكشقية جري مركا ده ذلك آد بوفي عيني إن كان ما أنت شركة جناحسي أو بلارن وأنت عليك ما ضح ذكاء ير أنت يس الدكان بو كشقية جري شقالوها وحن لنا yesterday afternoon شلق قلبتي فرانك هاوكنس نينك اللوغو يرو فرانك هاوكنس was telling me وحو انيقا اي شيغا يي about his experiences خبرديس ايو اي شيغا يي as a young man معانيه يرانتيسي فرانك نينك اللي يرادو اسناو هادا وحاويان the head of وحاوي هادا مضحا of very large of a very large business company الشركات قنعسيو ايادو بلاران ايو مضحكا يحي بدل لكيسي as a boy لكي سيارانتي سوي اللي مديسو he used to work in وحو كشقين جرى a small shop دوكان ير it was وحا او اها his it was وحا اهايد his job شقدي سوحا اهايد to repair انو ضيعترو اما دب او اها بايو bicycle is باسكي لدى بل افيرسو نين كان باسكي لدى انو دب او ضيعترا اي شقدي سو اهايد مركو دوكان كتشوغي وشقالك اه it was وحي اهيد his job شقديس بوحي اهيد to repair انو دب او ضيع ترو bicycles باسكي لده and at that time وقتي قاس he used to work وحا او شقي جري 14 hours لح يطبان ساع عدود ايو شقي جري اداي مالنتي لح يطبان ساع عدود no افر يطبان ساع عدود و شقي جري it was وحي اهيد his job شقديس بوحي اهيد to repair انو ضيع ترو bicycles باسكي لده And at that time, وقتكاس, he used to work وحا او شقين جري 14 hours أفر يطمان ساع عدود a day مالنتي. He saved وحو أرور صدي many money لعاق بو أرور صدي for years سنوين بو لعاق أرور صدي مك. مالن والبا انتا سوق قادد هكو قيلين لعاقت وحمال لغو هبا يراتي إيه اللي ندونك حساب اللوچوغا حساب الدوني آخرة اللوچوغا دونك ايو count yourself before you're not counted اي تلاده آيات قرآن count yourself ادوغو نفسد داد اس حسابي before you're not counted كار انتا دان لغو حسابين ولغو حسابين ايا دادان اس حسابين لابا مراك باقر باقر سارن وحكا لابا دايو he saved وحو ارور صدي money لعاق ايو ارور صدي for years مدسة نوين اه and in 1938 كن سقال بقل سيديد يا صدنكي he bought وحو إبسده مركا a small workshop دوكان يربو إبسده مركا فير دوكان يربو كشقيناي لعقو أرور صدي إساقيا دوكان ير إبسده he saved وحو مركا he saved وحو أرور صدي ماني لعقبو أرور صدي for years سنوين فرابدان and in 1938 كن سقال بقل سيديد يا صدنكينا he bought wuxuu iibsaday a small workshop dukaan yar buu iibsaday of his own oo isagu leeyahay oo qofba aan la lahayn ayuu iibsaday 1983 hadda waxaan filayaa dagaaladii adduunka weynaha labaad inay ku beegnayd during intii lagu guda jiray the war dagaalka intii lagu guda jiray oo dagaalkii weynaa adduunka ee labaad فرانك نينك اللي يراد used to make وحو سمين جرى spare parts قلبك spare parts كأه ايو هادانا دوكانك معني اول باسكي لدو دوكانكو كشقين جرى
macni dukaan ka shaqeyn jiray baaskiilada uu hagaajin jiray sooma haatanna markuu dukaan isaga uu leeyahay uu furtay oo lacag uu urursaday dagaalkii inta lagu guda jiray macni qalabka spare partiska ee dayuuradaha lagu dayactiro ayuu dukaankiisa ku bilaabay inuu iibiyo ama uu kasha shaqeeyo dukaankiisa uga shaqeeyo at that time waqtigaasi he had isagu wuxuu lahaa two helpers laba caawiyaal fiiri laba caawiyuba soo wacday taa waa patroni ama boss by the end dhammaadkii of the war dagaalka dhammaadkiisina the small workshop dukaankii yaraa workshop sidiisaba waxaa la yidhahdaa shop waa dukaan workshop waxaa la yidhahdaa meesha baabuurta ama dayaaradaha ama ma arkaysa baaskiilada ama dhugdhugleyda ama mootooyinka lagu dayactiraa la yidhahdaa workshop oo lagu qalo lagu bireeyo goomistaha lugta looga bedelo ma arkaysa renjiga ma arkaysa renji fiican lagu saaro workshop ayaaba loo yaqaanaa sidoo kale xitaa waxaa loo yaqaanaa meelaha seminaarada lagu qabto oo macnihii sida dadka beeraha ku shaqada leh waagii dowladdii siyaad bar waxaa jabi jirtay wasaaradda beeraha 18 gobol markii gobollada 18 laga dhigay oo la batjay 8 bay ahayd 10 lagu daray waxaa jiray soomaaliya gobol ka mid ah in la isugu yeeray 17 gobol oo kale halkaasoo lagu tababarayo sida macnihii loo soo saarayo beeraha mashruuc baa la keenay mashruuca beeraha lali jiray mashruucaasoo isagu baydhabo laga furay gobolka baay waxaana ma arkaysa mashruucaasi xaruuma looga dhigay meel loogu yeedho Bonkai oo 5 kilomitir qiyaastii u jeeda degmada Baydhabo waxaa loo kala qaaday marka xerooyin kala duwan mid waxaa la yiri tijaabada beeraha macnaha wixii abuurka ay tijaabinaysaa midna waxaa la yiri fidinta beeraha midii waxbaa lagu tijaabiyaa beerihii miraha ka bixi kara ee kala duwan inta xilliga uu soo go'i karo mirihii ayaa la cabiri jiray iyagii ayaa macnihii qalab lagu eegi jiray tijaabada beeraha loo bixiyey xaruntaasi xarunna waxaa loo bixiyey fidinta beeraha iyadoo mid kasta ay qalabaysan tahay oo qalabkii loogu talagalay cagafyadii iyo macnihii baldoosaradii iyo markaasi beero waaweyn waa ay lahaayeen ilaa 3 la eg marka waxaana xaruntaasi xarumahaasi ku agyaalay u bixiyey dhalinta kacaanka soomaaliyeed xaruntii loo yaqaanay markaasi iyaduna Bonkai dhalinta ubaxa dhalinta kacaanka soomaaliyeed siyaad bar uu soo booqan jiray oo ilmaha ubaxa dhalinta ay ku xareysnaayeen isku meelna laga xukumi jiray iyaga iyo la foole kuwa ku xareysan iyo boordanka Baydhabo kuwa ku xareysan iyo ceel jaale oo iyaduna maarkaysa kuwa ku xareysan iyo Bonkai Jawhar inay jirtaan umalaynaya marka fidinta beeraha tijaabada beeraha xagga inoo dhigtaasi tijaabay ahayd mashruuc Maraykan ayaa daba joogay laakiin fidinta beeraha iyadu shaqadeedu waxay ahayd sidii loo gaarsiin lahaa gobollada macnihii si wax loo tabcado dalka macnihii dalka waqtigaasi in dadka macnihii isku kalsoonaadaan oo dalkooda wax soo saartaan oo aan la sugin dunyadan kale ayaa dowladdu ay macnihii ku kicisay dadka in dalkooda ay wax ka soo saartaan macnihii marka gobol kasta wufud ayaa ka imaan jirtay iyadoo wufudaasi la siin jiray mootooyin iyagoo go'yo wata imaan jireen ama ay aadi jireen waxaana ma arkaysa ay ka soo baran jireen fidinta beeraha ee Bonkai Angaraario meesha la yidhaahdo ama Agaraario qofba siba u yaqaanaa waxay ka soo baran jireen sida beeraha loo beero oo macnihii loo horumariyo dawooyinka lagula isticmaalo fertilizerka lagu shubo beeraha ma arkaysa cayayaanka waxaa lagula tacaalo inta bilood inta ma arkaysa kasoo go'i karta dalag inta halka hektar waxaasi ayaa lagu bari jiray marka goobta noocaasi fidinta beeraha ee xarunta u ahayd Bonkai fidinta beeraha Angaraario xeerada la yiraahdo waxaa ay lahayd marka workshop iyaduna workshop kaliya macnihii ma rabo inaan u fasharaxno workshop inuu yahay meel baabuur lagu dayactiro waxa weeye workshopka waa meel seminaarka lagu dhiibayo sharaxaada ay ka baxayso oo dadku laba ama 4-4 3-3 inta ay awoodi karaan isugu jeestaan oo macnihii darsinkii la dhiibahu
layligii la dabadhigo ay ka soo shaqeeyaan, haddii la yidhaahdo hal hektar, haddii misage ama galley ama ma arkayse digirtan filsanta ama waxaan lagu abuuro imisa macnihii ka imaan karta ku dhufo intaasi. Taasna waxaa la dhihi karaa workshop. Shop waa dukaan, laakiin workshop marka dhan walba u qaado. Haddii hadda garow aad usoo noqoto aad tiraahdid meesha la yidhaahdo PSU yani jaamacadda Puntland meesha ay ku taallo oo kale garow, macnihii workshop baa ku yaala. Workshopkaas oo kale haddii aad tiraahdid for example hay-adaha imaada tsunamiga raggan ku shaqada leh ee marka surveyga samaynaya oo kale, meel waxaa jirta marka peace processing building mararka qaar oo kale horumarinta macnihii barnaamijka nabadda oo kale. Yacnii dadka markay gobollada iyo isugu yimaadaan seminaar la qabto meel wax lagu qalac jira, idinku maxaa soo qabateen, ma arkaysa sidee dadka implicit message macnihii aan loogu gudbin karin, sidee dadka loola tacaalaya, sidee dadka ceelo loogu qodi karaa, sidee loo joojin karaa dagaalada, sidee isku dhacyada dadka macnihii loo dhexdhexaadi karaa, sidee dadka macnihii waxyaabaha shuraakada ay ugu heshiin karaan sida ceelasha iyo soomaalida badanaa waxyaabahaas isku dishaya wixii lamid ah, meelaha lagu qabto ayaa workshop la yidhahda. Waan ku dheeraaday cafwan, laakiin mar haddii aad wax dhigaysaahu ama aad matalayso macalin waad ku khasban tahay mararka qaar sharaxaad dheeriya inaad gasho si dadku wax dheeraada ay u fahmaan. Waxaan leenaa marka yesterday afternoon shalay galabtii Franka Hawkins ninka la yidhaahdo was telling me wuxuu aniga ii sheegayay about his experiences fikradihiisii as a young man yaraan ahaan. Franka ninka la yidhaahdo isnaaw hadda waxa weeye the head of wuxuu madax ka yahay a very large business company shirkad ganacsi oo aad u ballaadhan, but laakiinse as a boy yaraantiisu he used to work wuxuu ka shaqayn jiray small shop dukaan yar ayuu ka shaqayn jiray. It was waxay ahayd his job shaqadiisuba waxay ahayd to repair inuu dib u dayactiro bicycles baskiilada, and at that time waqtigaas he used to work waxa uu shaqayn jiray 14 hours 14 saacadood a day maalintii. He saved wuxuu urursaday money lacag buu urursaday for years sanooyin fara badan, and in 1938 1938-kiina he bought wuxuu iibsaday a small workshop dukaan yar of his own uu isagu leeyahay during intii lagu guda jiray the war dagaalka intii lagu guda jirayna. Frank ninka la yidhahdo used to make dagaalka inta lagu guda jirayna Franka wuxuu isagu samayn jiray spare parties qalabka spare partieska ayuu macnihii ku shaqada lahaa dukaankiisa for aeroplanes ee dayuuradaha qalabkii diyaarad hallowda looga baahdaba dukaankiisa loo aadi jiray. At that time waqtigaas he had isagu wuxuu lahaa two helpers laba caawiyeyaal ah oo gacan siiya musaacidiin ah ayuu lahaa gacan yarayaal ah. By the end dhammaadkii of the war dhammaadkii dagaalkana the small shop workshop dukaankii yaraa ma arkaysa had become wuxuu isu bedelay a large factory warshad weyn ayuu isu bedelay warshad ballaaran ayuu isu bedelay which warshadaasoo employed taasoo ka shaqo gashay 728 people 782 qof warshad ay ka shaqo gashay ayuu dukaankii yaraa noqday. Bal fiiri dadaalkaa dheer annaga qofkaasi ma naga dad nima fiican yahay 9 bilood buu ku dhashay laga yaabay inuu ka yar xataa uu ku dhashay 7 bilood inuu ku dhashaa laga yaaba. Maxaa noo diiday annaga horumaradaas inaan samayno? Maxaa nagu khasbaya inaan maalin kasta gacan horsano? Yaa dalkeena barwaaqada leh maanu ka faa'iidaysano? Ninkan hadda fiiri isagoo shaqaalaha intaasoo maray dukaan yar waka marka markaan leeyahay sidoo kalena dagaal hadduu dhaco qofbaa faa'iido ugu jirta qofna uu ku khasaaraya waka. Dagaal weynihii labaad ee adduunyada waxaa la tiriyaa sida saykalabiin meelaha wax ku qoraan 6 bilyan oo dad ayaa ku dhimatay dhahan taasoo u dhiganta 60 milyan oo dad ah haye maantana macnihii. Laakiin intaasoo dada khasaara ay hanti burbura wax walba oo dhaca waan la soo koobi karin haddana qof baa ku faa'iiday sida hadda Frank Hawkins oo kale. Dagaalka markuu dhacay isagoo shaqaale yar oo meelaha macnihii dukaan yar ka shaqaynaya waxbuu urursaday dagaalkii gudihiisii dagaalka intuu socday maxaa loo baahan yar horta dayuuradaha maalin walba la soo ridaa soomaan haa dayuuradahana maalin walba cilad gasha oo macnihii garabka wax looga soo dhuftaa haa okay dayuuradahanba adiga spare parts kooda ku bilow lacag waaweyn ku dhufta waa ka hadda waa tii warshad ballaaran yeeshay dukaankii yaraa isu bedelay taasoo ka shaqo gashay ku dhawaad 1000 qof. Franka ninka la yidhaahdo marka smiled wuu dhoola caddeeyey
when Gorty he remembered u xasuustay his had early years sanooyinkiisii adkaa ee hore hadduu soo xasuustay wuu dhoola cadeeyey markuu soo xasuustay wuu dhoola cadeeyey and the long road iyo waddadii dheeraa to success uu guusha usoo galay waddadii dheeraa ee guusha uu usoo maray guul buu taagan yahay waayo hadda waa nin warshad dhan maareeya oo isaga iska leh intaasoo shaqaalaha u shaqaynaysa he isagu was still weli smiling weli wuu dhoola cadeynayay when gorty the door albaabka opened markii albaabka uu furmay and his wife xaaskiisana came in ay soo gashay markii albaabka uu furmay oo xaaskiisa ay soo gashay wuu uu dhoola cadeeyey muxuu ka dhoola cadeeyey marka she xaaskiisaasi wanted waxay doonaysay him isaga ayay waxay ka doonaysay to repair in uu dayac tiro their son's bicycle wheel iyagu ay dhaleen ama wiilkiisi macnihi naagtan isaga uu qabo iyo iyada ayaa iska dhalay macnihii wiilkooda baskiil uu lahaa in uu isagu dib u dayactiro uu habeeyo oo hallaysan bay doonaysay wuu dhoolacday marka ninkaan warshad dhan oo 1000 qof ku dhowaad ka shaqaynaysa maamulo ka ah baskiilkii wiil isagoo uu dhalay uu hallaaba xaaskiisa inay u keento ay tiraahdo isagoo xafiiskiisa fadhiya baskiilkan waa dayactir dawo dhoola cadeynaya wuu og yahay inuu shaqadaa qaban jiray awel oo baskiilka dayactiri jiray yaraantiisii laakiin de macnihii wuu dhoola cadeynaya oo haatan waa nin maamulo ah sexis history sheeke macnihii guul leh yesterday shalay yesterday afternoon shalay galabtii franka hawkins ninka la yidhaha franka hawken was telling me wuxuu aniga ii sheegayay about his experiences ee khibradihiisii as a young man ee yaraanta khibradihiisuu ii sheegayay franka ninka la yidhaahdo isnow hadda waxaa weeyaan the head waa madaxa of a very large business company hadda franki waxaa weeyaan waa madaxa shirkad ganacsi oo aada u ballaadhan but as a boy laakiinse wiil ahaantiisii ama macnihi ka wiilnimadiisii he used to work wuxuu ka shaqayn jiray in a small shop dukaan yar it was waxay ahayd his job shaqadiisaba waxay ahayd to repair in uu dib u dayactiro bicycles baskiilada and at that time waqtigaasna he used to work wuxuu shaqayn jiray 14 hours 14 saacadood a day maalintii he saved wuxuu urursaday money lacag buu urursaday for years sanooyin fara badan and in 1938 1938kiina he bought wuxuu soo iibsaday a small workshop wuxuu iibsaday dukaan yar ayuu iibsaday oo baabuurta lagu qalo of his own isagu leeyahay during intii lagu guda jiray the war dagaalka intii lagu guda jiray franka ninka loogu yeero used to make wuxuu samayn jiray spare parties qalabka spare partieska for aeroplanes ee dayuuradaha at that time waqtigaasi iyada ah he had wuxuu lahaa 2 helpers laba musaacideyayaal ah ama gacanyarayaal ah yuu lahaa by the end dhammaadkii of the war dhammaadkii dagaalka waa dagaal weynihii labaad ee adduunka ee the small workshop dukaankii yaraa had become wuxuu noqday a large victory warshad ballaaran buu noqday which warshaddaasoo employed ka shaqo gashay 728 people warshaddaasoo ka shaqo geli jirtana waa dhihi kartaa ama ka shaqo gashay waa dhihi kartaa 728 qofood franka ninka la yidhi smiled wuu dhoola cadeeyey when gorty he remembered uu xusuustay his had early year sanooyinkiisi hore ee adag and the long road iyo wadiiqadii ama jidkii dheeraa to success ee guusha uu usoo maray he was isagu weli still smiling wuu dhoola cadeynayay when gorty the door opened gorty albaabka uu furmay and his wife xaaskiisana came in ay timaaday she xaaskiisaasi wanted waxay doonaysay him isaga waxay ka doonaysay to repair inuu u dayactiro their son's bicycle baskiilka inankooda marka eregan victory waxaan kala baranaynaa factory iyo victory erega kan ee ah marka warshadda uu yahay spellingkiisu waxa weeye waa f a c t o r y way waxaa jira guul ayaa jira victory victory waxa weeye v i
CTORY waxay ku kala duwan yihiin kaliya F iyo A iyo V iyo I. Hadii aad aragto B iyo I haday ka bilaabato victory waxa weeye guul weeye, factory waxa weeye waa warshad, sida aan u kala barano. Marka waxaanu leenahay comprehension and prices, fahan iyo gaabnaanshihiisa. Answer ka jawaab ayaa lagu yiri this question is su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 80 words, 80 eray waxaan ka badnayn su'aalahan kaga jawaab. Answer ka jawaab this question is su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 80 words, 80 eray. Sheekadu waa la soo badatay. Kow, what was muxuu Frank Hawkins telling? Frank Hawkins muxuu u sheegayay the writer about? Qoraha muxuu wax uga sheegay? What was Frank Hawkins telling the writer about? Muxuu macnihii wax uga sheegayay? Frank Hawkins ninkii muxuu qoraha wax uga sheegayay? Waxba u sheegay ilaan. Waxaan leenahay Frank Hawkins ninkii yiraahdo Hawkins was telling wuxuu u sheegayay his wuxuu u sheegayay his experiences as a young man, macnaheedu yaraantiisi, khibradaha yaraantiisi ayuu wuxuu uga sheegayay to the writer qoraha. Frank Hawkins was telling about his, waxaan leenahay Frank Hawkins was telling about his experiences as a young man to the writer. Labo, where xagee ayaa did Frank ninka leleeyahay xagee ayaa used to work uu ka shaqeyn jiray as a boy yaraantiis ama wiilnimadiisa xagee buu ka shaqeyn jiray? Where did Frank used to work as a young as a boy, macnaa wiilnimadiisa xagee buu ka shaqeynayaa isaga? Frank ninka la yiraahdo used to work wuxuu ka shaqeyn jiray in a small workshop, dukaan yar buu ka shaqeyn jiray as a young as a boy, yani wiilnimadiisa. Frank used to work in a small workshop as a boy. Saddex, what did he used to do, muxuu sameyn jiray there, halkaasi muxuu ka sameyn jiray? Markuu dukaankaasi uu ka shaqeyn jiray yar, muxuu isagu sameyn jiray? What did he used to do there, halkaa muxuu ka qaban jiray? He used to repair, waxa uu dayactiri jiray ama uu habeyn jiray ama dib u habeyn jiray the bicycles, baaskiilada. He used to repair the bicycles there. Afar, when goorme ayaa did he buy, goorme ayuu soo iibsaday his own shop, dukaankiisi goorme ayuu iibsaday weeye, goormuu samaystay ama uu gatay dukaan isaga uu leeyahay? What did he make, muxuu sameyn jiray during the war, dagaalkii intii lagu guda jiray? An ayaa la doonayaa in laysagu xiro. When did he buy his own shop, dukaankiisi goormuu soo iibsaday, goormuu gatay? What did he make during the war, muxuu sameyn jiray intii lagu guda jiray dagaalka? An ayaa la rabaa in laysagu xiro. Waxaan leenahay In 1938, he bought, wuxuu iibsaday his own shop, dukaankiisi ayuu iibsaday. And used to make, wuxuuna sameyn jiray spare parties, qalabka spare partieska ama dayactirada for aeroplanes ee diyaaradaha. Saas aleeda. Waxaan leenahay In 1938, he bought his own shop. Amaba waqtiga gadaal waa geyn kartaa. Waxaa dhihi kartaa he bought his own shop in 1938 and used to make spare parts for aeroplanes. Shan, did he employ, isagu ma shaqaaleysiiyey weeye? Marka waxaan rabnaa employ iyo employee inaan kala barano, iyo employees iyo employer. Employ macnihiisu waxa weeye shaqo gelin weeye, ergaasi shaqo gelin. Markaad qof intaad soo waddo shaqada aad gelinaysid adiga oo shaqo aad siinaysid ama aad u qalqaalisid ayaa employ loo isticmaalaa. Employer haddaad tiraadidna waa ninka dadka shaqaalaysiiyo weeye, oo shaqada dadka geliya. Kani waa ficil. Hadda employ waa shaqo gelin, employerna waa qofka shaqada qofka geliya. Lab iyo dhadig waxay doonaan ha ahaadaane ama wuxuu doonaa ha ahaade. Employeena waa ninka shaqaalaha marka oo shaqadii la geliyay shaqeynayay. Employees-na waa isagoo jamaca. Employees, waxaa loo qoraa
employees employees jamac wey marka employ shaqo gelin employer qofka shaqada dadka geliya ama geeya employee shaqaale employees shaqaale jamac ah wey waxaan leena marka did he isagu employ ma wuxuu shaqo geliyay a lot of people dad fara badan miyuu shaqo geliyay by the end of the war dhamaadkii dagaalka or not mise maya did he employ a lot of people by the end of the war or not isagu dhamaadkii dagaalka dad fara badan miyuu shaqo geeyay oo shaqo geliyay or not mise ma uusan shaqo gelin waxaan leenahay he employed waa uu shaqo geliyay a lot of people dad fara badan ayuu shaqo geliyay by the end of the war dhamaadkii dagaalka he isagu employer waa uu shaqo geliyay a lot of people dad fara badan ayuu shaqo geliyay by the end of the war dhamaadkii dagaalka lix who kuma ayaa came yaa yimid into the room qolka macnihii yaa soo galay after a while waxyar kadib who came into the room after a while waxyar kadib yaa qolka soo galay waxaan leenahay his wife xaaskiisii ayaa came into the room qolka soo gashay after a while waxyar kadib his wife came into the room after a while todobo what did maxay she iyadu wanti ay doonaysay him isaga ay ka doonaysay to repair inuu u dayactiro what did she want him to repair maxay ka doonaysay isaga inuu u dayactiro she wanted waxay doonaysay baa leedahay him isagay doonaysay to repair in uu dayactiray ka doonaysay their son's bicycle baaskiilka inankooda ama wiilkooda she wanted him to repair their son's bicycle composition waxa weeye curin weeye rewrite dib u qor these sentences jumladahan dib u qor using adigoo isticmaalaya the correct verbs ficilada saxda ah and joining words iyo erayada wax laysugu xiro rewrite dib u qor these sentences jumladahan using adigoo isticmaalaya the correct verbs ficilada saxda ah and joining words iyo erayada wax laysugu xiro franka ninka la yidhaahdo not only baan qaadanayna mise neither ayay repaired uu dayactiray made sameeyey his son's bicycle waxaan leenahay franka ninka la yidhaahdo not only aan qaadanayna franka ninka la yidhaahdo not only repaired keliya ma uusan dayactirin keliya dib uma samaynin dib uma habaynin franka not only repaired franka dib keliya macnihii dib uma dayactirin his son's bicycle baaskiilka inankiisu dib uma dayactirin but also laakiin xitaa he went for waxa uu went for waxa uu u baxay raid on it inuu fuulo as well si wanaagsan marka halkan waxaad ka aragtaa ninkii shirkadda madaxda ka ahaa inuu baabuurkii dib u dayactiray baaskiilkii xafiiskiisi inta loogu keenay sare la kulankiisa xataa uu adag yahay inuu dib u dayactiray taa waxay ku tusaysaa wixii aad adigu guul aad ku soo gaartay lagama haro haddii aysan diinta ka baxsanayn ama diinta wax u dhimaynin weligaa waa lagu jiraa lagama faano shaqadaada hore lagama faano maayo iyadii ayaa horumar ku soo gaadhay franka ninka la yidhaahdo not only repaired keliya ma uusan dayactirin his son's bicycle baaskiilka inankiisi keliya ma uusan dayactirine but also laakiin xitaa went for raid on it waa uu fuulay uu ku baxay oo fuulay intuu macnihi intuu tegay buu dul fuulay as well si wanaagsan waxaan leenahay he said man lenem se told he told me wuxuu ii sheegay he told me later gordon buu ii sheegay weeye macnihii inuu baaskiilka fuulay uu dayactiray uu fuulay gordon buu ii sheegay i make waan sameeyaa miya mise i do waa sameeyaa aeroplanes diyaaradaha i make waan sameeyaa aeroplanes diyaaradaha an man lenem se but but laakiinse ay brefen waxaan door bidaa bicycles baskiilada ninkaan shaqadiisa hore weli sii jeceliya fiiri marka haddaan dul maro frank not only
repaired his son's bicycle, but also isku qaadan mu ilay ah mise isku qaado Frank not only repaired his son's bicycle, also went for ride on it as well. But aan qaadanayna hadda. Frank not only repaired his son's bicycle, but went for ride on it as well. He told me later, I make aeroplanes, but I prefer bicycles. Letter writing. Warqadaha sida loo qoro. Which of midkee ayaa the following headings ee ciwaanada soo socda is correct? Saxan. Midkee baa saxan. Adigaa laga rabaa. Aniga marar badan baan sheegay Soomaan ha. Ciwaan markaa qoreysid haddii dibadda uu yahay dalka waa inaad ku darta. Haddii gudaha uu yahayna dalka waa inaad ka reebta. Midka saxan adigu soo saar. Kanadaan kugu daayay. Key structures waxa weeye furayaasha dhismooyinka. He used to work, waxa uu shaqayn jiray 14 hours, 4-10 saacadood a day maalintii. He used to work, wuxuu shaqayn jiray 14 hours, 4-10 saacadood a day maalintii. Do you remember, adigu ma xasuusataa, these sentences, jumladahani, key structure 25, fura dhismeedka 25-aad ayaad ku soo aragtay. Do you remember, adigu ma xasuusataa, these sentences, jumladahan, key structure 25, fura dhismeedka 25-aad. When Gorty, I was watering and waraabinayay the garden, beerta markaan waraabinayay, it began waxa bilowday to rain, inuu roob da'o. Xusuus. When I was watering markaan waraabinayay the garden, beerta markaan waraabinayay, it began waxa bilowday to rain, inuu roob da'o. As I was getting on, sida aan u fuulayay the bus, sida aan baska u fuulayay, I slept once in birraxday, and heart. Waxaan iga dhaawacmay my foot. Cagtaydii baa dhaawacantay weeye. Marka, sleep eregaasi waxa weeye simbiraxasho weeye, amaba turaanturo weeye, turaanturo. Waan turaanturooday, ama waan simbiraxday weeye. As I was getting on the bus, sidaan baska u fuulayay, I slept waan simbiraxday, ama waan turaanturooday, and hurt my foot. Cagtiina ayaan ka dhaawacmay, cagtaydii. Ayaa dhaawacantay. Marka soo rog boga. Now hadda compare isu barbardhig baa lagu yiri them iyagaasi with these sentences jumladahan la barbardhig. Continuouski hadda aad aragtay saasaan sameynayay waxaa la barbardhigaysaa samayn jiray. Sameynayay samayn jiray. I used to go anigu waxaan aadi jiray to walk shaqada by bus, bus baan ku aadi jiray. Now hadda I go waxaan ku aadaa by car, gaari. Marka I used to waxa weeye hadda aragtid saasaan sameyn jiray, saasaan yeeli jiray, saasaan kanaan yeeli waxaas waay. I used to go waxaan ku aadi jiray work shaqada by bus. I used to go to work shaqada waxaan ku aadi jiray by bus, bus ayaan ku aadi jiray. Now hadda I go by car, baabuur baan ku aadaa. Markaa leedahay oo kale Soomaaliya used to be Soomaaliya waxay ahaan jirtay rich country, one of the richest, mid ka mid ah countries, wadamada ugu qanisan in Horn of Africa, geeska Africa, but laakiinse today maanta it's the poorest, iyada ugu faqrisan oo kale. Markaa leedahay he isaga used to be wuxuu ahaan jiray a postman, nin boostaalaha ayuu ahaan jiray, a long time ago, muddo macnii waqti dheer muddo laga joogo. He is a taxi driver now. Hadda isagu waa darawal taksiile ah. He used to be wuxuu ahaan jiray a postman, nin boostaalaha ayuu ahaan jiray, a long time ago, muddo dheer waqti laga joogo. He is a taxi driver now. Hadda waa darawal taksiile ah. I have given up. Anigu waan iska joojiyay ama waan iska daayay smoking, sigaar cabista waan iska daayay. I used to smoke. Waxaan u cabbi jiray sigaarka very heavily, si culus baan u cabbi jiray. Baakadan isdaba dhigi jiray maalintii. Macnaheedu waa sida. I have given up, waan iska joojiyay ama waan iska daayay smoking, sigaar cabista. I used to smoke, waxaan cabbi jiray sigaarka for a very heavily, si culus baan u cabbi jiray, si weyn.
I used to collect one urursan jiray stamps stamboyin ayaan urursan jiray when gorti I was a boy wiil anigu aan aha collect wa ururin I used to collect anigu waan urursan jiray stamps stamboyinka when gorti I was a boy anigu wiil aan aha my uncle adeerkay ama abtigay uncle waxa weey adeer ama abti my uncle adeerkay ama abtigay used to live wuxuu ku noolaan jiray in New Zealand dalka New Zealand ayuu ku noolaan jiray but laakiinse he is now had the living in wuxuu ku nool yahay afwan my uncle adeerkay ama abtigay used to live waxa uu ku noolaan jiray in New Zealand arriga New Zealand ama dalka New Zealand ayuu ku noolaan jiray but laakiinse now hadda but he is now laakiin hadda isagu living in wuxuu ku nool yahay in Australia gudaha Australia exercises waxa weeye la iliyo way a underline hosta ka xariiq baa lagu yiri the verb is ficilada aniga xoogaa uu iga tirtiran yahay hadii aan khaldo macni ma arkayo sida u qaata underline hosta ka xariiq ayaa lagu yiri the verb is ficilada in the passage saasoma qarmada which kuwaaso tell us anaga inoo sheega what was happening waxa dhacayay oo loola jeedo past continuous tense iyo what happened oo loola jeedo simple past tense and what used to happen iyo waxa dhici jiray oo isla isagana past ah underline host ka xariiq the verb is ficilada in the passage ee qormada ku jira which tell us kuwa soo anaga inoo sheega what was happening past continuous tense what happened simple past and what used to happen simple past kale b give c value to the correct form qaabka saxda c of the verb is ficilada in brackets ee qoysinka ku jira do not refer dibha ugu noqon into the passage qormada until ila you finish adigu aad dhamayso the exercise layliga give c the correct form qaabka saxda c of the verbs ficilada in brackets ee qoysinka ku jira do not refer dibha ugu laaban to the passage qormada until you finish ila adigu aad ka dhamayso the exercise layliga ko franka ninka la yiraado casharkii baa dibna loogu soo celiyay ogsoonow sida franka ninka la yiraado is now hadda waxa weeyaan the head of waa madaxa a very large business company shirkad aad u ballaaran oo ganacsi ayuu madax ka yahay bad laakiinse as a boy wiilnimadiisa he isaga walked he used to walk way laga rabaa inaad ka dhigto he used to walk alleeda wuxuu ka shaqeyn jiray yaraantiisu in a small shop dukaan yar dukaan yar buu ka shaqeyn jiray it be waxaad ka dhigaysaa be daasi was it was waxay ahayd his job shaqadiisaba waxay ahayd to repair inuu dib u dayactiro bicycles baskiilada and at that time waqtigaasi he isagu haye work ayaa meesha taala waa inaan bedelnaa waxaan leenahay waqtigaas iyada ahna he isaga used to work wuxuu shaqeyn jiray 14 hours 14 saacadood a day maalintii he isagu safe wuxuu urursaday money lacaga ayuu urursan jiray 4 years sanooyin fara badan and in 1938 1938-kiina he isagu buy boat ka dhig he boat wuxuu iibsaday a small workshop dukaan yaroo baabuurta lagu qalo ayuu iibsaday franka ninka la leeyahay smile waxaad u beddeshaa smiled smiled uu dhoola caddeeyey when gorti he remembered ayaad ka dhigaysaa uu xasuustay his had early years sanooyinkiisii hore ee adag nolosha dhibku soo maray wey he isagu still smile was ayaan gelinaynaa engine oo ku daraynaa smile he was still smiling weli waa uu dhoola caddaynayay when gorti the door albaabka haye markii albaabka ay albaabka waxaa lagu sameeyey albaabka ma isaga isfuray mise waa la furay when gorti the door albaabka opened uu furmay alleeda and his wife xaaskiisana came ka dhig came in ay gudaha soo gashay haddaan hal mar yara dul maro waxa weeye frank is now the head of a very large business company but as a boy he used to work in a small shop it was his job to repair bicycles and at that time he used to work 14 hours a day he saved
He saved money for years, and in 1938 he bought a small workshop. Frank smiled when he remembered his had early years. He was still smiling when the door opened and his wife came in. See what was happening. Maxaa dhacayay? Waa past continuous tense. What happened? Maxaa dhacay? Past simple past. What used to happen? Maxaa dhici jiray? Past waa labadanba. Kulli waa iska past, rare past way. Give C baa lagu yiri the correct form, qaabka saxdaasi of the verbs ficilada in brackets ee qoysoyinka ku jira. Give C the correct form, qaabka saxdaasi of the verbs ficilada in brackets ee qoysoyinka ku jira. While intii my wife, intii xaaskaygu. Maxaan leenaa marka? Intii xaaskaygu was working on leenaa. Xaaskaygu intay ka shaqeynaysay in the kitchen kushiinka. I anigu sat waxaan fariistay in the garden ayaa leedahay beerta. Beertaan iska dhex fariyay. Aye. I anigu look at cars. Baabuurtan fiirshay baa laga rabaa. I was looking waxaan eegayay at cars baabuurta. Maya. I anigu used to look waxaan eegi jiray allada at cars baabuurta which kuwaaso were passing gudbayay in the street wadada gooshay. When Gorty, a small car, baabuur yar, stopped u istaagay outside dibadda my gate ganjeelkayga, and a man nin ayaa got out ka soo degay way. I was anigu most surprised, aad baan u yaabay, to see inaan arko that man, ninkaasi was wuxuu ahaa Ted Hale, ninka la yiraahdo. We anagu B waxaa laga rabaa in laga dhigo past. We anagu waar waxaanu ahayn. Ama haddaad doonto waxaad dhigi kartaa used to be waxaanu ahaan jirnay at the same school. School baanu ahaan jirnay years ago, muddo sanooyin laga joogo. In those days, maalmahaasi Ted ninka la yiraahdo. Haye, maxaan leenahay? Used to come wuxuu imaan jiray to our house, gurigeena nearly ugu yaraan everyday maalin kasta. And we anagu oven had iyo goor. Anagu mar walbana. Used to go out banaanka ayaan together si wada jira u wada bixi jiray. Banaankan isla aadi jirnay. We anagu. Waar waxaanu ahayn dheh ama we used to be waxaanu ahaan jirnay great friend, saaxiibo macnihi weyn, isku weyn. But laakiinse one day, hal maalin, we anagu quarrel waa muran. We anagu quarreled waan murannay. And I never anigu saw him, ma aanan arkin again mar kale. As he sidu isagu was getting out uga soo degay his car garigis of his car garigisu uga soo degayay. Ay anigu kolled waxaan wacay my wife xaaskaygi and we both labadeenana harried out waxaanu ku orodnay banaanka ama aan ku degdegnay banaanka to greet si aan u salaano on old friend saaxiibka hore. Special difficulties waxa weeye waxyaabaha adag weeye. Where this erayada oven had iyo goor misused qaladka loo isticmaalo and confused lagu wareero weeye. Laguna wareero. Where this erayada oven had iyo jeer ama aalaba misused qaladka loo isticmaalo and confused laguna wareero. Experience waxa weeye
ayaa lagu baraya experience khibrada weeye noid oxonova lagu yiraahdo ama fiira gaara the following kuwa soo socda fiira gaara u yeelo faga Frank Hawkins ninka la leeyahay was telling me aniga wuxuu ii sheegay about his experience khibradiisa ayuu ii sheegay experience marka eraygaasi waxa weeye khibrad wixii aad u soo joogtay adduunyada aad soo aragtay ayaa waxa la yiraahdaa experience Frank Hawkins ninka la leeyahay was telling me aniga wuxuu ii sheegay about his experiences khibradiisa ayuu ii sheegay This job shaqadatan requires waxay u baahan tahay a lot of experience khibrad fara badan bay u baahan tahay iska qabamaan shaqadan require waxa way u baahnaanshaha way acquire na way jirtaa iyadana iska ilaali This job shaqadatan requires waxay u baahan tahay a lot of experience khibrad fara badan ayay u baahan tahay shaqadatan iska galmaan marka experience hadaan ku noqono experience iyo inexperienced iyo unexperienced intaba way jiraan experience khibradan u naqaana waxaa jira sidoo kale expert ayaa jira isaguna experience waa khibrada expertna waxa weeye khubaro weeye qofka shayga khibrada u leh expertise waxa weeye khubaro waa jamac expertna waa singular waxa marka in experiencena waxa weeye khibrad la'aan weeye aan khibrad in experienced waa qofka aan khibrad lahayn experienced qofka khibrad leh fiiri experience waa khibrad experienced khibrad leh in experienced aan khibrad lahayn dadka qaarna unexperienced ay dhahaan aan khibrad lahayn expert qofka qabiirka ah weeye qabiir weeye kali expertisna waxa weeye qubaro weeye saas marka erayada aan u kala bixino experience khibrad experiences khibrado experienced qof khibrad leh inexperienced aan khibrad lahayn expert qabiir expertis qubaro sidaana xoogaha in loo kala jilciya way fiicanta intaa ku wareeri lahaydeen dadka qaar hii is isagu waxa weeye an experienced worker waa shaqaale khibrad leh fiiri marka anta aan kala qaadno midda diidmada ah iyo midda art middan waa article anta tan macnihii experience waxay ka bilaabanaysaa shaqal soomaahan sidaas darteed article waxaa looga dhigayaa indefinite article loo yaqaano an oo ah a iyo n laakiin midda diidmada tilmaamaysa waa un labadaba an baa loo akhriyaa hadday article tahay haddii kaleba saana macnihii kale ogow Yeah. Hello, I have a David Story. Yeah, you are here? Yeah, today. Yeah, today. So, are you ready to come? Yeah, but can you point to me? It's near the Dove. Yeah, it's near my office. I come to you to your office now after 10 minutes. Okay. Okay, bye. Ciao. Afwan, xogaha ma arkaysi telefoon ay soo dhacay. Waana qaban waay raali ah. Macni waana damin ku damin waay. Kana waan jari waay sharaxaada. Marka waxaan leenahay yaan la isku qaldin an iyo an marka waxaan leenahay safe he is isagu waxa weeye an experienced worker waa shaqaal ama shaqaale khibrad leh safe badbaadin weeye ama macnaha ururin labadaba
نويت أكسونو بالغو لده فلوين كوا سوصو على فيرا غارسي هي إساقو سايفد وحو أرور صدي ماني العاق بو أرور صدي فورياري سنوين فرابادان أيو العاق أرور صدي هي إساقو سايفد وحو أرور صدي ماني العاق بو أرور صدي فورياري سنوين فرابادان ديانج مانين كير ها إساقو معنيه سنوين بو العاق أرور صدي وي مارك سايف أرغاسي وحاوي أرور صدي وي نغطا مرنا وحاوي بتبادين حتى وين نقطة مرنا وحاوي وحاي نقطة كرتا كيدين وين نقطة مرك أفصل مالك أرجع السيف وكون معنا فرب بدن يعني مرك تانا إن معني سيفي عن أنو جان أد بوفي عن تاي وحنا لنا هاي ها ديانج موي ويل كير دايفيد انتو وحود معنيه ترتن اوغو غودباي ارغان دايفيد مر وحو نوقنيا كا قيب قادشه ترتن و نوقنيا او سيده ما اركيسه دبالها ايو معنيه معني ترتن بيي لوغو مارو و نوقنيا marka waxa la leeyahay The young man ninka yar dived into wuxuu galay the river wabiga ayuu tartan u galay ama wabiga ayuu macnahe galay and saved wuxuu badbaadiyay the boy's life nolosha wiilka marka eragaas dive galid biyo la galo la dabaasho lagu tartamo inta buu noqon kara qab sporti ahaan ama gymnastic ahaan labadaba waa lagu macneeyaa waxaan leenahay marka it was waxaan leenahay c work and job shaqo iyo shaqo labadaas erayn waa in la kala bartaa work waa shaqo jobna waa shaqo noid oxono the following kuwa soo socda it was waxay ahayd his job shaqadiisa to repair inuu dib u dayactiro bicycles baskilada i anigu have just found hadda ayaan helay A new job shaqa cusub I begin waan bilaabaa work shaqada on Monday haddi ayaa macna isniintii baan bilaabaya exercise slightly way juice store ayaa lagu yiri the correct word is erayada saxda in the following sentences jumlada soo socda ko he isagu marka waxaan rabaa job waa shaqada caadiga workna waxa way shaqeynna way noqotaa qabashada shaqadana way tahay he is isagu a very waxaan leena aadi aad buu experience ama experienced doctor maxaan qaadanayna experienced aan leena he is isagu a very experienced doctor isagu waa dhaqtar aad khibrad u leh labo waa experienced adjective bay noqotaa haatan my father abahay enjoys wuu raaxaystaa doing wuxuu ku raaxaystaa samaynta jobs maan leena mise walks about the house ka shaqaynta guriga walks aan leena my father abahay waxaan leena abahay enjoys wuxuu ku raaxaystaa walks abahay wuxuu ku raaxaystaa walks shaqooyinka about the house ee guriga saddex jobs inaan dhahna ka sii fiican laakiin my father abahay enjoys wuxuu ku raaxaystaa doing samaynta jobs about the house samaynta shaqada guriga saddex i am anigu looking for waxaan raadinayaa a new work maan leena mise a new job shaqo cusub a new job aan leedahay Tankore, my father abahay enjoys wuxuu ku raaxaystaa doing samaynta walks shaqooyinka about ee ku saabsan the house guriga saddex i am looking for anigu waxaan baadi goobaya ama aan raadinaya a new job alaada shaqo cusub afar the government dawladdu is trying waxay isku dayaysaa to persuade me inay ka dhaadhiciso people dadka dawladdu waxay isku dayaysaa inay ka dhaadhiciso dadka persuade waa ka dhaadhicin to economize in ay maalgeliyaan ama safe in ay kaydsadaan money lacag safe way the government dawladdu is trying waxay isku dayaysaa to persuade inay ka dhaadhiciso hey people dadka to safe inay urursadaan money lacag saas way juice store ayaa lagu yiri the correct word is erayada saxda in the following sentences jumlada soo socda ko he is isagu waxa way a very experienced doctor waa dhaqtar aad khibrad u leh labo my father abahay enjoys wuxuu ku raaxaystaa doing samaynta walks shaqooyinka about the house ee guriga ku saabsan
صدح I am أنيقو looking for وحان رادين إياه أما بادي قوب إياه a new job شقع عصب أفر the government الدولادو is trying وحا إسكو دايسا to persuade people إن إي دادكا كاداد عصو to save money إن إي العقاها أرور صدان أما إي كايت صدان successful history عشر كي كوساب سنة أيا هالكاس إنوغو إدلاداي أما إنوغو إكادي وا أنيقو معلين آدين إنجريس أه أو إدين كو دافيا kulanka kan ama casharka kan casharka xiga intaan ka kulmayna koor hadaan kala dhimanno ballantayadu waxa weeye janatul fardawsa mudanayaal iyo marweey naftayda iyo naftiinana waxaan u dardaarmaya cabsida rabbi maxaa yeelay miskax ku haynta cabsida alle waa tilaabada koowaad ee ilbaxnimada amalkana ilaahay dartii u qaba ileen kanaad u amal falaysa daraadii eebo uu arkaya kuuna jeeda adigu yee sahayda badso safarka waa dheer yahay xamuulkan iska yaree kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan fardawsa bismillaah السلام الله